السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميرو البتود عالم كجوكتان سولو هذا وويسكي دبروها كبلو وفارح ولا الكيس سمعو كيكا يرا بشير بالله مطرين حسن قرو سعيب كيس قرشو دريس كيس كنو لو رونا يقزيكو سا ها جابا كجان لكتي مع الشورية بالنوين شانتا وغبغوري هذيات سولو هذا وصويا وسيشير قرية هذيات سيشير قرية وسي قد بيه او بيجسك لغارسيا اديات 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 اد بردين سلام يا مربتو عالم كجوكتان اي وويس كدبلوها ان وايس كير مشغول سرا الله يصلي لا درته اخيارتا ددكو دن وا يسو وعي و خله ور دبلو لايف سوغل ور دبلو لايف سوغل ور لايف لايو بريه انا سوغل دوري وكادي ور دبلو لايف سوغل ور دبلو لايف سوغل ور دبلو لايف سوغل ور دبلو كان لايف موبيلين مو انا حل ور لايف علي عرابا بالود بي هاي باللايف انا سو قالو او فيسبوك برتا كقيميو و بالود بي هاي كوري دوكا سوينا وين لكن هل عاده وحاضر تالي هاي و فيسبوك اد برتان ان رو اد لقب ستار حدي حد كدب حالتها سو دعدو ان شاء الله ده. سلطان كابتي اد بكو سلام يا سلطان ان ادي اد بكو سلام يا سلطان كومدا وانا بتي ان انا ادي اد احترامو رابطي ادي اد بنج على ما شاء الله مالقور فيفا ادي اد ورفيري وحاجرته لايفا كجرا جي جي ما شاء الله لايفا كجرا ولا شيء ما شاء الله سودو هل أرينا رأبت معنا أدبا كو سلام يا سودو ويقول لك إيش اللي ترهت اللي قلت قناوة وجيدي هورت ريفيس بوك سودو هذا أو سي شير قرية أو سي قد بيهم هل أرينا دبلو برت أدكتر بادي قوتين أني وني فيس بوك بلود بيهم يوكتين ما انت هسه صار فيسبوك شغلي وانا اسكلدر كيك برتا وانا وقتي دوبلو وسوغلو اي وقتي وسوغلو انا برتا دوبلو ان امرجنسي وجرو او فيسبوك امرجنسي جرو موغي ساردي اي ساندي دوبلو لايف مسوغلو صوبتو اي و تدبا عرور ان دلي تدبا عرور تي سكول بيي كلا مقيهين واي وخبرشي اديان رمضان يا كوير بان هلكا كوايا مالنت السبتدا اي مالنت احد اه عرورتيدا وقتي لا قاتا حتى فيسبوك وحما الصغر شريت حالة دقدقة بعد على دقدقة مقرس حالة دقدقة أيام بعد هل بعد يجي قصص يترقل لايف كجر وانا جي سري مكت عيور الدقبلة وأسقيا شحات رادس أها أسقيا فيو لايك أي كومنت رادينا سقيا نواقع فيسبوك نرس عربرة كنا عي دقبلة كنت وقرابني مقرس دقبلة كنت قرابني دقبلة عيوري دقبلة عوناي دقبلة يتكبح دقبلة ونا شالي وحالة يري واد جيفتين دبرو واد جيفتين موجي شلوا الحالي دي فيسبوك فيسبوك وحالي دي كي أفريقيا يا كي أمريكا يا كي يوروب يا كي أستراليا يا كي مول بحالي دي دبرو وريجي يا ليري قارنا يا كدفاعيان قارنا يا كقطفيان أو مركان ساكا بارتان كي في سكيش سفير محاد عام كوري مركان أركيوان يري قرال بسوق قرو حكوري ورنيوان يا سيدا الحوطان ما هي لايك يا كومنت تينا يا فيو غينيس كرسد انا غا لايك يا كومنت تينا رادينا يا هادي شير غريا او سي قد بيا او تاشا كيسيا او كونكون غارسيا هادي وانت سو هادي اي شير غريا اي قد بيا اي مغرسا يا ملف فوق غارسيا هادي نو والبا او فيسبوك سوغل حدي لا فيو هنا دبلو فيو حدي لا ولاي هنا والله بلا تلا وا والنا اي ولاي انا والنا هادي ديس وحا دعدي oo sadawada decision gray ee hili aw reerka ka dhashay landhera ee ogaadeen ka aw ogaadaw aad iyo wallahi billahi doqonkiina hadaad ka tagtaan aad i dhageysto ogaadaw doqonkiina hadaad ka tagtaan iyo kiina waalana sidoo dubro kale aad ka tagtaan wallahi billahi tallahi reer doqonkooda wato iyo nacaskooda iyo kooda waalana wato ya wallahi billahi talla geeskeedu ku dhufray aad i dhageysto sometimes waalida ka xanaajiriya sometimes na waalida jacla muqta kasco mudaharaad baan qaban qaabinay waxaa horta intaana gali wax yar aniga horta duqbalow saad ii taqaanaan waxaan ahay garsooraha horta ee la beegareen ee facebook ka dhawaaqay kuwa kala qabil jacleysi ni jacleysi reer jacleysi wax wardar war gabar soomaalido dhiban hadaan aniga wad darko waan soo galaya view you likes anoo ku raadinayo yaa qofkii laga gardara taageeraa facebook way taqaanin aad ii dhageys waxa la yaab la aad iyo aad iga yaabis su'aalada waa dad aqoon la weeyaan waa street smite waxa la soomaalido dhan والله بينما سوالي دادك عن كتنا شيء إيه سوالي دا اللي يريهدو
waa street smart baa la yidhaha. Dadka waa ayaga oon weligood iskuul iyo jaamacad waxba gelin, gabadhanada soomaaliyeed iyo wiilkanaga soomaaliyeed iyo hooyadanada soomaaliyeed iyo adeerkanaga soomaaliyeed waa very intelligent wey, IQ gooda aad buu sarreeyaa, aad dhigis. Laakiin waxaan leenahay oo soomaalida ku dhex jiro 10% oo ma garanaysaa aqligooda uu foorro oo qabyaalo dilootay oon kaftami karin oo ragga la shakaysan kar, hadday gabar tahayna gabdhaha la shakaysan kar, aad dhigis. Laakiin 900 koonfur iyo waqooyi soomaalida degan iyo shanta soomaaliyeed degan waa dad smart, waa dad intelligent, waa dad street smart baa la yirahdaa. Dadka wax ku barta wadooyinka wadamada reer galbeedka ama afkalaad waxa lagu yirahdaa wadamada dadka wadada wax ku barto ee ka jaamiciga iskuulka buugii qalinka u qaato uu ka aqoon badan yahay ka straightka taagan aad yahay soomaalida. All of them they were smart, were intelligent, waa wada siyaasi, waa wada aqoonyahan weyaan, maasha allah. Qalbigana soomaalidu taajir bay ka tahay, nolosheeda meerkaysid in yar moogiyo magaraysaa. Laakiin 180 wiilka soomaaliyeed, gabadha soomaaliyeed ayadoo gaajaysan oo wallaahi waxba soo cun caloosha ololeyso oo shilin lacag ugu dirin boorso iyo account ugu jiro iyo intee shaati iyo surwaal iyo suud ay soo xirtaan, yaa waxa ajnabiga kale iyo dadka kale waxay u maleynayaan rich magaraysa. Qalbigu ilaahay rich nooga dhigay, ilaahay baa soomaaliya naga dhigay, and I'm proud to be a Somali, masha allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaado sii sheer gareeya, aad iyo aad sii sheer gareeya, sii gudbiya waa iska duqbalow ahaa kablow faarax walaalkiis micow kii ka yaraa bashir balla mataraayn xaasi gore shacabkiis qarasho daraskiis ku noolaa urawna garsee kuusa haajaa bakaja lagti macan suuriya banaaweyn shanta abaqori okay. Daraato sabtidii mudaharaad baan ka qayb galoon qabanqaabinaynay oo aan uga cabiraynay muwaadin soomaaliyeed ee oromada xiratay oo magaraysaa kuwa jawaasiiso gumaysiga usoo raaceen u dabeen waa mudanihii madaxweynihii horeto ee dowladda maxaa deegaanka Soomaali Galbeed, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar maanta waa dhibane weeyaan, maanta waa dhibane, maanta axbaari iyo oromaa qabsatay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkanaga, waa wiil magaraysaa nasabadannada haysto, waa wiil in u baahan maanta la garab istaago. Wuxuu ahaaba Soomaali hadduu qalad ka galay Soomaalida ha la xaaltanto, soomaalida ha garanaysaa ha maxkamadeyso, soomaalida ma garanaysaa ha la asagu waxay doonto ku sameeyo. Laakiin ogolaan maayo duqbilow iyo wadaniyiinta Soomaali wadani maaha inaad dowladda kaliya taageerto, inaad wadani tahay maaha inaad dowladda kaliya taageerto. Wadanigu waa ninka dunta Soomaali jecel weeye, waa ninka soomaalinimada way ku wentaa weyn. Aniga iyo inta ila midkee mudaharaadaysay waxa inu weyn waa soomaalinimada. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday inaan makarafoonkii qaatay mudaharaadkii sabtida ka dhacay ee Minneapolis Minnesota ka dhacay ee dadka kumanaanka kun gaari ay iskugu soo baxeen, yaa waxaan idhi duqbilow aniga oo hadlayo dhawaaqayo dadkii kicinaya subaxa koodi, yaa waxaan idhi Oromo down, Oromo down, Abiy down, Abiy down, Abiy down, aad idhis bal hadalkayga aad u dhawaysid Abiy down, Abiy down, Abiy. Waxaa weeye waa Dr. Axmed Abiy weeye garas, waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia weeye. Kuwa view iyo like igu raadinayo oo magacayga inay ku soo caanbaxaan rabaan, I'm proud to be an Ara, masha allah. Waan isxaqiri jiray moogiyo anuba isxaqiraya moogti, sababtoo ah reerka iyo tolkan ka dhashaba aad yar ciilo magaraysaa aad yar ila doonkooda iyo kooda waara bay garab ku dhuftaan moogti mar walbato inaan aanahay weliga layma qara daraad isla ka hor moogi garaysa islaanta ordayso odaga ordayo ee xiiqsa war habiyo waa boqortooyo wey. Mudaharaadka oroba looga mudaharaadaya iyo ra-iisul wasaare Ethiopia looga mudaharaadayay iyo beelweyntii Soomaaliyeed ee hawiye, macnaha meesha waxa keeni kara maba garan karo, waxa keeni karo ma garan karo magaraysa. Waxaan dheynay in dhahay aniga ku dhawaaqay dadka iga daba dheer caawi Abiy down, Abiy down, Abiy down, Abiy down, Abiy down, Oromo down, Abiy down, Oromo down, Abiy down, Oromo down. Bal hadar waxaad tiraahdaan duubreew hawiye dhaad buu leeyahay aad iyo aad hawiye beesha hawiye maba la dhigi karo raisul loo dhama garan ee. Laakiin inta aqliga aana u saaxiibka ahayn ee aan intelligentka aan ku dhex daray aan garanaysaa ee ku jirin ee qabiilka diloodee caranimada iyo doqonnimadu ay miciyuhu kaga soo baxeen ayagoo like iyo comment ugu raadinayo yay suuqii gayr war garanaysaa waxa ay ugu dara solo solo bidaar ee islaanta eerishka maxaa boolishka qabala dhahay oo xad nafkii soo dhigtay narkii garanaysaa aad iyo aad baa ku cabaareeraya. Wariye waxaa ahayd magaraysaa saa loo sheegatay baaritaan iyo investigation sameeyo
inaad igu degdegtamee waligaa kuguma degdegin aniga waxaan kala dhan dhib male kusoo view badneedba waay adiga view aad igu raadinaysi iyo comment igu raadinaysi maxay tahay adaa iga view badan oo kun kun marmar ku taawatay alla war waxaan su'aalada aniga hal arin baan ogaaday dhigay aad ii dhigays waxba la isma quuro wallahi oo billahi oo tallahi soomaalidu waxba isma quurtaad ii dhigays war waxay ka xun yihiin sa'iil hayaan waa doqon war wuu waalan yahay war waa noocan war waa saan annaa u dhahay oday bilow ee u lahay baalka niyadda ku dhisanay mugta waxay jalas ka noqdeen cajaladda quruxda badneedan duway ee muwaadinka soomaaliyeed ee walaalkan naga ah ee oromadu xiratay sidaan shacabkaygii iyo gabdhahanagii iyo wiilashanadii aan ugu dhex jiray ee laygu dhaganaa ee universal tv a laga soo daayo mugta ninka kaliya social media activist ee tv laga soo daayomane soo saati guduudan wato may suud xataa waan ugu talagalay designerka xataa waan ugu talagalay mogta design waxaan u xirtay shaati guduudan finaanad macnaha aan kasoo dhex baxaya mogta aadya waa sii naqshaday waxay umalanayaan sidii garaysay aadyaad sidii hollwoodka was naqshay waxaa lahay somali activistaha kale haddii la wada waallaa kawaaladiisa ee fiyowdahay mana mogta aadyaad waxay ii quuri waayeen oo magaranaysaaye ee idhihi waayeen war war duqbilow war saaxiibka nagi war ninkii magaranaysaaye aad iyo aad laandheeraha ahaa ee bartan hadda uu fadhii ka soo hadli jiray ee qaarkood lahaayeen maskax male ee qaarkood xaasinimada soomaalida indhadaagba looga bixi karo ee dhahayeen weelaya waa duqbilow waa noocan waa kan oo xaarkan milyan milyan soomaaliyeed ku dhex jiro gabdhaha nagi hooyooyinka nagi habreerada nadi eedooyinka nagi waar ma garaysaaye soomaalida minnesota communityga anoo ku dhex jiro oo ma garaysaaye maasha allah ma samayn karaan indha adeegaa male masoo dhexgeli karaan masoo dhexgeli karaan dadku masoo imaan karaan basaash maaha ma furfuro ciil iyo cadaawad baa dishay intay wada ciiloodeen jalasi weeye waa maseer weeye maseer anigu waxa keliya dhihi kara waxa weye waa maseer weye intay maseereen oy maseereen oy aad iyo aad u maseereen yay garayseer waan u baahnay horta hal mid ogsoonaada lakin record waxaan dhigay intaa hal sanaa soo dagaalamayay maasha allah beesha boqortooyada hawiyana waan usheegaday intaa aqliga lehe waxbaratay wada intelligenka ama maskixiyan ee magaranaysaaye maskaxdoodu aan la bedeli karin waa wiilkiini wey duqbilo anigu haddaan rabo inaa hawiya ku tufadaan maan lifta usoo fariisto facebook halkan ilen meeshan waa laga wada qeeliyah idinku dhago hawiyo intaan idinku dhago waxaan rabo maa idinkasho maxaa anoo oroba u socdo oo cabdi inay hala soo daaya ku ah maxaan beel soomaaliyeed oo boqortooyadeed maxaa aniga xageen xageeneeda aad yad laakiin muhiimadda waxaa weeye eed dhinacag dariyo oromiyo horta mudaharaadkii aan minnesota ka dhigay horta ma qabsaday one day fiiri one day one whole day 24 hour social media gacantaba ku dhigan oo duqbilow 24 hour period 24 hour 24 saacadood gudahooda anigu ma afduubtay facebook haa dhaha war haa dhaha 24 saacadood duqbilow gacanta ma ku dhigay facebook oo meel walba iyo meel walboo la istaago duqbilow mudaaharaad buu qabtay mudaaharaadkii uu qabtayna wuxuu yidhi soomaa soo mudaaharaad ma qaban horta taasi ma rabo oo oroma maysan arkin oo awoodda social media iyo soomaalinimada nada inay sarreyso soo lama arkin idinku waxyaaba kale iyo dadkan magaranaysa inaan ka horreeyaan idiin sheegay adig dhegeysa ayaga waxay isdaayeen war duqbilow ku dhega war duqbilow bursada war duqbilow iyo beesha boqortooyada hawiya iska horgeeya war boqortooyada hawiyoder macaane laandheeryaan laandheeryaan dhala weyeen waa raggii black hawk down diyaaradihii maraykanka ee soomaaliya kusoo duulay iyo axmaaradii etoobiyaanka 2006 kusoo duushay dadkii ka saaray weye hawiya cayl looma quuro oromana iyo ayaguna iskumeel lama dhigi karo waa british somali weeyaan anaan halkan uga sheegayder maad meelaan oromo ugu dhegana hawiya waxa ku timaad dabkara laakiin anigu hal mid baan guul iyo gobonnimo u arkaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay in mudaharaadyo badan baa dhacdhaca mudaharaadyo badan baa dhacdhaco magaraysa mudaharaadyada dhadhaco xaafado local baa daawado localka ay quseeso keliya daawado localka ay quseeso keliya ayaa daawado laakiin mudaharaadkii minneapolis ka dhacay ee loogu doodayay mudane cabdi maxamuud cumar oo hadda la ii sheegay inay axmaaradii iyo oromadii ay jir dilayaan oo magaranaysaaye ee asoo dhiigaya la arkay oo hooyadii iyo reerkiisu ay soo arkeen inaan garab istaagay inaan dhawaaqnay inay tv-yada waaweyn yimaadeen inaan ku guulaysanay inaan shacab soo saarnay inay shacab soo baxeen oo hal maalina facebookana layga lexday facebookii layga lexday dib intii saa layga lexday waxay doonaan hadhahaane waxay doonaan hadhahaane waxay doonaan hadhahaane intii saa facebookii aan u qabsaday sida dambaashi intaan saa u qabsaday soo hal maalina mudaharaadkan oo mikrofon haysto oo finaanadii lami lami finaanadaa soo qaato xilisi raal maqnaadiya
شهر قرية أو شيء قد بي وقت في هذا وحسوس وي موجودة ولا هذا عالية فري فري عبد محمد العمر عالية أو جيش مدرع عالية مارتن فنانة دارو واتو سود جودون واتو يا تيفي عالم كدن يا تكدا ورزين وهذه يقول ويسن مرك حاسد ورحمة تشيل أردن يا حاسد أردن وهذه يقول ويسن وهذه يقول ويسن أو كحماتن أو نول بلغ بري سبه حاجة نبى هذا موجة ده معن رجع فيسبوك أصلاً سكر الله الله ليه أنت صاحبها النهاية موجي وحاسب إنسان أنت كلت إسكت ده هنا بلشها صوت حقلك كرتي إسكت ده هنا سامين يلا كرتي إسكت ده هنا دات كاعه أوي ما كرت إيه رضو حكام بين جريك إسكت ده سنارة قولي رولو إسكت صحرو دات كله في الجدير العايو ما لكن عارف هلا دير هل أرنا يدي شيء يا دير ليست أنا كوك قول إشتي أنا المطهرات قبض أنا قلت هذا صح البقلوين فري عبد محمد عمر أرامو داون أرامو داون أبي داون ما نحط كله صار دواء سيشر قريب ما شاء الله حكوا جولستي أو كجولستي عبد إن الشعب وشعب جعل إن صباحاً إن ما أنت جيجي لقينا سلاي هاي أو كويس أم لنا يا عبد إنه صومالي هاي أرامو ده ودي بي أرامو ده أم لنا يا صومالي ده إن أنت إسكدرتو كلا سار ساري شيء قبائل الله وكرة بحس أم لنا يا إن مقرر ساي اللي قفري سنة يلا مقرر ساي اللي قام مصي أير صحيح أنت ميسك صوصرتي صدق هذا اللغوة الشيء جدري صدق هذا اللغوة إيه الشيء جدري بكرة ساعة ساعة صدق هذا اللغوة دبلو الشجري أنت ميسك صوصرتي صورة ما هو مقود الناري صو تي في هذا صو ماردو كمان أتاون هذه تاس تاسي بس بقول توي هذا هوية إيه إلهي لاندرو كدي جاي إيه إلهي بكرة ساعة مسكح لي صو ماليات وكدي جاي إيه إلهي بكرة ساعة ولالك إجلاب دي جاي ee wallahi la aan tood anagu aan waxba ahaaneen oo la aan tood anagu aan garaysay Soomaali noqon lahayn ee la aan tood anagu aan dadba ahaan lahayn boqortooyada hawiye inta yare aqli u saaxiibka ahayn ee jahiliinta ee nacasiinta ee dadka isku diro ee munaafaqada wado hadhaysanna anigu bel hawiye liraado xukumash niyadeedu kuma bujirin نيادي إذا واحد كدر الصالح حاسر عجلته دمستر بيتش كي جنبي كدر تأور ضاو مظهرات قروح بدن والله إسكو صباحي أو رمضان يعني كدر واقعين أونلاين دكتور أوية داون أوية داون دكتور أوية داون أوية داون دكتور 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 أوية داون أم كوين يعني دواقي مو أنت سوق كسر وأنت هذا كسر شكيوي أي ذيك الرياضة معانا كوا حركة يبقى صعدة ونعسينة oo nabad iyo nolol imid nima qarn ana duqbalo wan ka saaray aad iyo aad oga saaray ay intuu nolo yimid waa lagu shaqeysanaya dhaqaale lagu aruurinaya iyo guriga lagu aruurinaya yaan ka saarnay yaan nima qarn ka saarnay intaan saa fariin suul ugu qabtay moogta aad iyo fiir Soomaali horta ninka ugu qalbi wanaagsan waa aniga weeyaan facebook hadda adigu saxayisiin way sadar cid ku xayisiinaysaa mana may maqlaysaa 900 kun qof ay daawanayso facebook hadda facebooker tahay oo facebook soo gashay هادي أدو إس حييسين ويسيد there is no way إدكو حييسين إيسا ملا إد إنتاي أدو كو حييسيس واللاندارا لاندارا دلاي إيو وغيسي غيسي دلاي إيو وويل أقلب بدن إيو وويل فيعان إدكو نهي السوحاو ياراتي مجرد فيديو غاس هادا مركا كبح وصبدح كون أفر كون وقف يا كومنت غرينيس لابا كون وكمي ده وحاوة يا وان نيجاتيف ويالي قطو فيان أنا يقطو فيها مقرد حلقة يا ما كن إلى هذه مل حمرين أبي داون هذه إسكو صوت الضوء أنا يقول جيت كاربي مهمدي أربي يمشي السعودي يتارجت كي يدبلو ولي اللي لقى ملحين
عبد محمود عمر ومواد الصومالي دي شالي أنا كنت فيه أنا وضقبلوه مركو حكم كهي هل كان تاني ما دي ما هنتو شيغي بس مدح ويروها حلبوها ينن حلقا إدقات بليني أدريش نن حلقا إدقات يان إذين إنو دليعيني حكم كيو كدري إنا بلار إنا بلار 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 كان أه مدح ويرو كحيين كأه كسي سمعنا أه إيجيك جيغل لك هيني أنا وضقبلو للي هي وضقبلو أغادين باتهاي در بان كسور دعني كقرا درتا ان في جنو در ما في جنو در ولا له وي در ودد كيغي وي در هدان اسكا في جيو اون حميو سو اوروما سيدا هدا غبدها الناس كو غوينيسو او غين ميسو اوروما سيدا هدا غبدها نغا الناس كو غو جرجريسو سو غو سي جرجري ميسو در ولا له وي انا لا دشين سومالي اسلان نهي هلكا تراغ لان هانجر مركا هلكا مرو ويل كدريت اي ويل كاويه يويل كدارات ايرواس سرحسنا استيغان ودا غوسرينا تشيكن كان ودا قرينا سومالي ما تايمس كسرعنا اورومنتين سودغش نكل قيبن مش كم بدارته اي اورومادو كيساتاي غوميسيغه وا حاويان مصطفى بدار يا للربا ان قبيل كوتاغيرو كوتاغيري مايو ومدره كوتاغيري مش وا هبال وانا هبا مظاهرات كي دعي عبد محمود عمر فنانه هو تاريخ وي وتاريخ موزيوم كان ديجا موزيوم كان ديجا بلون وين فنانه داسي غارت لعق بدا غارت هذه توسيه عبد محمود عمر اورمدا وديباي اولالكيسه او مدحويناها سدو ربا حدو اسغا مدحوينه كخيي شيغاري بري مركو جغاله كدغ الى وحن وا اورما يا احماري ايتوبيا دقن كده دستور كده يا وخه كو قرن يه ميد ولبو دغانكا سومرو الا بهدلو او لخيرو او انا مقرسي لبهدل الله خيرو يا كقر والله انا بني لاست شرعه توان مدحوريه سوالي قلب السومري شرعه توك سوالي مدحوريه سوالي قلب السومري كدو حبشه لو دغين عبد با بين شيغان درو دي درو ود بالله وا قرسي توبيان بنهي واخ نو عاشه كجر توبيان نمدي سا عبد با توا كرا انا ودقبر با ودوداي مخاي مخايتها مخا مخا توبيان فحت وسرع جرى ما تحكلي انو مواطنين بنا توبيان بنا وا كوي وا نو عاش واخ نو عاش der reer ku taageero duqbrow waan ogaadeen in koogaade karaan iga rooskas uuf baanu niraadir macaan illa orma aan sida xaq ah heshay mid la mid anagu Soomaali ahaan aan ku xilno wallahi oo billahi oo tallahi inaan liga dhaadhicinaynin duqbrow ogaadeen baatay maxamed suweer baatay abdirahaa xiraado oo magaraysay orma u naxamle damirkayga ila siinayo damirkayga intuu isiiyo oo ay dadka soo dhawaada si shaqreen Allah sidoo kale damirkayga intuu isiiyo ay dadka oo qabiilistan noqdo oo qabiilistan noqdo oo magaraysay dir aan bursado noqdo dir ay hadar aan ku soo noqday aroob sabar oo wadaba ku soo noqday beedara isgale oo qabay oo aniga ma bahdilana abdi waru toodiye maanta aadiye abd maxmuud umar baan firi lay hooyadii walaashii oo yahaaskiisa oo tagay cunto u geeyay ada duyada waa halka labadiisa galin way adduyada waa halka labadiisa galin wayaadi dhageyst waka madaxweynaha dhana ee new booliska istay ee landeeraha aha ee halyeyga aha ee magaraysay ee magaraysay aadkiyadka ayuu dhaxtaag taagan ba laga soo qaatay alla ogaadeero ciil badna ayuu dhaxtaag taagan oo new booliska isto oo magaraysay ee magaraysay dubabyal heesto oo budget heesto iyo tii baawri lot dakhlo sisi ana mareekanka si deerin ana amerika joogo wallahi u dhaweero 3500 oo mayl 700 maxaa 8900 oo kilometir u jira meesha ku xiranyahay ya wallahi laga nasareen oo dhawaaqi habeen iyo maalin dhawaaqi habeen iyo maalin waa dhawaaqi mudaharaadka arbacada mid kala dhacayo markay maxkamadiisu dhacayso state capitalka la isku imaanaya intii maalin dhaweeyta ila tawadi dhays shaqada heesi soo kasoo tag fasax hada si dalbo arbacada garabti ya waxa la isku imaanaya casradi waxa isku soo boos garay casradi ya state capital ka symbol ku yalo yaana isku imaaneena xafiisada qaraacna waa loo shagiya adi halka ay haaki marka soomaalida iyo howleed war abdi anigu he meeshan taagan habay idin shigaadi dhigaysto haddu qabiil wax taray maanta mustafa aqdar oo maxamed suweer hadii dhigaysto xasaasiyadda qabiilay taaganna wad la socotaan dir iyo daaro intee oromo isku dirto wad u jeedaa daaroodkii yaabsamay waxay ku qanacsayeen madaxweynaha ku xigeen ahna ku sisimo oromo sis si aan dir madaxweynaha u noqonaadi dhigasho
dirna waa kan gudoomiyihii baarlamaan xisbiga heshay waa la isku dhagayay. Waxaasoo dhan baan anigu ka tanasulo yiri maxamed suweerna ma aqaano mustafa cagjar oo tuug oo bidaar ah oo ay keensatay ma garanaysaaye orma keensatay oo walaalaha soomaaliyeed lagu dilayo soo dhaweyn meen adidhayst xagga yidhi ninka haysto madaxweynaha oromiya haysto madaxweynaha oromiya haysto fiiri madaxweynaha deegaanka oromada haysto lama magasaman magaciisa ma xifdiyeen. He's a criminal. idaacadaha waaweyn jaraa'idyada waaweyn sida new york times iyo washington post ayuu ku qorayaa aad idhigas waa meesha keliya geeska africa geeska africa meesha keli ee geeska africa baangad dad lagu laayay oo weliba baaritaan markii la sameeyey la ogaaday in ciidamada oromiya ee new bol somalida oo kaleto intay dharka iska bixiyeen baangado qaateen human being magaraysaaye ee crucified ku sameeyey ee baangad intay dad u qaateen bilaada nool baangad u qaateen ayadoo ethnic cleanness lagu jiro waa ethnic cleanness waxa lala jiro ethnic cleanness macnaheeda haddana soomaalida kushiga waxa weyaan waa isirzuulin weyn aad idhigasho isirzuulin weyn ninkii waxaa geystay ee soomaalida gabdhaha nagii naaska ka jarayay ee aabayaashanadii garasaaye qoorta ka jarayay ee wiilashanadii ubaxii noo soo korayay dhalinyarta ahaa dilayay ee baabi'iyey yaa magaranaysaaye hero eh ethiopia hero ka yahay cadaawadda meesha ay jirto yaan idiin sheegaa ethiopia hero buu ka yahay sababtoo nin adeerkiisa oo orome ah yaa meeshii bawer haysto oo ra-iisul wasaareen ka annaga yaraaye annaga hanoo xumaado ha bursadee kuwa sad raadise oo garasaa siyaasadda u ordayo oo hunguru raadise yaa suuqu galayo doqonnimadooda iyo cawaannimadooda iyo nacasnimadooda u malaynayo in magaranaysaaye kana la dili ayagana la dayn doono taasi wallaahi inaysan dhicin kana la dili ayagana la dayn doono. waxaan ogahay una la soconaa soomaali la socotaa meesha ninkaa maanta cabdi lagu jirdilay lagu bahdilay inuu kana beri galayo anigu marka maxaa u taaganaa war shacabka soomaaliyeedow dir iyo daarood iyo hawiyiyaan ila kala qaadin wallaahi intii dir la gatoo la yidhahdo waan u jeedaa in la yidhahdo dir ay tirahdo oromana oo been loo sheego yaa daarood ethnic cleanness lagu sameynaya geeska africa laga baabiinaya waa laga awood badaya suma then adiga do you think you gonna survive in geeska africa wa aqliga intelligenka kuwa tiriya ma u malaynaysaa in daarood intii la baabiyo oo soomaali kule baabar laga dhigo inaad adigu leer macaan ku mariyood xukun qabsanayso hell no ma dhacayso adigana waa lagu baabiinay garabna heli maysid sababtoo walaalka waqtigii la baabiinaya adaa fasax cid yac kaa dhihi ma leh cid yac kaa dhihi oo kaa celinaysa ma leh baabaha bay oromo kaa dhigi dhulkaa lagaa qaadan cid ku garab istaagtana maylisid maanta marka waxaa loo baahanya wilal sida duqbro oo kaleete iyo daahir calisow iyo shiine iyo dhalinyar soomaaliyeed ilaahow meel muxaafad iyo mucaarad kala ahaadaan intay istaagaan oy kacaan ummaddan u sheego war soomaali baa lagu yidhaahdaa you ah soomaali where you came from ilaahow meel toobi ka timaad su-aal baa idin weydiinaya soomaali maxamed jabuuti baa degtaa kenya degtaa waxaa degtaa somalilan baa degtaa somaali galbeed baa degtaa maanta markay halkaa maray sida qurbaha joogta dadka gudaha ku jira arrintan ma dareemi karaan qurba joogtaa la hadlaya ee isdabaaleynayso ee isnacaseenayso ee ismaaweelinayso ee isdhaadhaafinaysoan la hadlayaa dinayso war maanta marka adoo halkaa maraya oo iskiini soomaaliya marka lagu weydiiyo where you came from lagugu yidhaahdo maxaa tiraahdaa I am from somalia adoo jigjiga ka yimid adoo jabuuti ka yimid maxaa tiraahdaa I am from somalia adoo kenya iyo gaarisa ka yimid maxaa tiraahdaa I am from somalia adigoo hargeysa iyo somalilan iyo waddan baan ahay dhahayo where you came from marka lagu dhaho maxaad ku jawaabtaa I am from somalia marka lagu weydiiyo adoo intaasoo meel aan ka sheekeeyay ka yimid marka lagugu khaldo eritrean iyo ethiopia lagugu khaldo maxaa tiraahdaa waxaa tiraahdaa soomaali baan ahay ma tiraahdi ra somalilan ma tiraahdi daarood ma tiraahdi isaaq ma tiraahdi dir ma tiraahdi cid kalet waxaa tiraahdaa soomaali baan ahay bcause anay intaabay qabsatay adi dhegeyso soomaali baan ahay aadi dhegeyso soomaali baan ahay so marka dhalinyartanada maanta mudaharaadayso ee dagaalamayso ee magaca soomaaliyeed ku dagaalamayso
kasoo qaad berito inaad adigu dhibaataysan tahay heerka hadda ninkan aan u doodayno uu ku jiro inaad adiga ku jirta moraalka ku jiro kasoo qaad. waxaad u baahan tahay duqbilow inuu fanaanad guduudan kuusoo xirto aad dhigasho arrunta kuusha fanaanad guduudan intuu kuusoo xirto isqarash gareeyo his own pocketkiisa ka bixiya lacagta gaaska maalinta halkan ka baxaya before aanan tegin meesha lyba gale gaarigayga wuu dansanaa gaas kuma jirin anaa gaas ku shuban anaa isqarash garanaya wax walba sameynaya hooyada cabdi maxamuud cumar dhashay waxba maysa galabsan hooyada taa adiga naftirkaaga hooyaa tahay dacaayadda laga fidiyey iyo dacaayadda nin walboo xukun hayo iyo nin walboo madaxweyne xabsiga somalilan xabsiga ku yaalo jabuuti xabsiga ku yaalo etoobiya xabsiyee leedahay there is no way meel maamul ka jiro oo administration uu ka jiro xabsi male lama dhigi karo xabsigana rag iyo dad baa loogu talagal rag iyo dumar baa loogu talagal dembi markay galaan in lagu xiro aad idhigaso war hargeyso mandheera baa ku yaalo somalilan war jabuuti xabsi baa ku yaalo dadka lagu xiro war muqdisho naftirkeeda gaalyarow baalki yarow baa la jircow maweeshiisa xabs xabsa ku yaalo dambiliyaal baa ku jiro what makes no way no way no way igamada dhacs administration jiro administration jiraader macaana xabsi uu leeyahay khaladaad buu leeyahy cabdina cid ku caddayn karta shakhsiyaddiisa intuu qori qaatay intuu qori qaatay dadku dhuftay ma jirto adeer macaana cid ku caddayn karta ma jira hadda markii lagu yidhi caddaynta keena ee maxkamaddii heegna ay diiday maxkamaddii adisabana tiri wardaanigu ku inaa waddanka ceebeeyo ma rabeen ninkan caddeema keena maxkamadda dib inay u dhigtaan bar ilaa december baa rabaa dib in loo dhigo in la jirdilo meesha lagu abuse gareeyo baabaha laga dhigo inaa cagjar maxaa lagu yii waa inaadeerkii wey jaahilnimada iyo nacasnimada deegaanka ka jirta idiisiga waa inaadeerkii oo isku reer yihiin oo ogaadeen leh oo maxamed shuwer leh oo magaranaysaaye madaxweyne soo maray muudhaha war had aan cafinayn xataa anaa baaritaan ku samaynayo ciidan baan haystaa waxaan haystaa baal kaleeto autoritigi waxaan haystaa house arrest ha laygu sameeyo ila berita aniga markaan fiiri cawaannimada iyo gumaysiga siduu noo baadilayshiga maanta anigu soo nin ogaadeena miy soo nin maxamed suweero ree cabdulle waada kheer cabdulle ree cumare miy berito markaan anigu damco ila waa noqon karaa anoo duqbilow hadda saa u qaylinayo wallaahi wabilahi watallahi maanta maxamed suweer hadday taageeraan waxaan noqonayaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ama madaxweynaha jubbaland ba noqonaya adeed ila waan ogahay 4.5 kan iskugu soo baashmo madax maanta marka aniga aan ololeysto ila wasaar cidna lagama xigantay magaraysa anoo nin maxamed suweere aan maanta ololeysto oo magaraysaaye shacabka naga iyo dadka nagay taageeraan oo dhaqaale maanta magaraysaaye isoo galo oo aan madaxweyne noqdo soo xumaatada maanta ina ilaahay lagu sameeyey ee ina cagdar ku sameeyey soo ku sameyn maayo soo bahdili maayo ina cagdar mustafa bidaarow soo ku bahdili maayo ninka kaa dambeeya sidaad cabdi u bahdisha tuugtuug dhalay baa tahay tuug ku yidhaahdo oo axmaaraan baawarka qaadan rabta oromo hadday kasii dhacaysaa axmaarada iyo oromada way isku dhaceen migistay soo dhaweysteen oo 100 million dhaweeyaad dhigasho 100 million oo soomaaliya migista oo dilay migista xeelwareer yaa lasoo dhaweeyaadi dhigasho maanta cabdi ciil baad u qabtaa laakiin berri ariga iyo muwaadin kaleoo deegaanka u dhashay oo oromadu saan u bahdishay oo xanaaqsan oo isgarin soonoo doqonnimada intaa soo fariista ku qabsan maayo cidiyaha kugu cuni maayo adigana calanbakhe iyo jeel dalab ku siin maayo maalintii lagu doorto kusha mucaaradadaba kaa dabcinaya weligii qof kama dabcinin baan ku yiri u kaadi argosiga jooj argosabla argosabla lagaa nasan mayse adigana aad idhigas berrika kaa dambeynaysaan buu kuu xiri kuu bahdili magaraysaa xabsi kuu geyni kugu raadin dembi caydaadi iyo hooyadaa iyo aabaha ay hadhow calaacalaya anigaa u doodi wallahi la bere waa laba sano weeye laba sano kadib waa lagu xiraya aabaha iyo hooyada oo ooyayo oo dhawaaqayo oo leh wiilka nagi ha la soo daayo wiilka nagi ha la soo daayo yaa waxay dhahayaan soomaaliya kaca wiilka nagi ha la soo daayo anaa xanaaqi finaanadaha soo sameyni magaraysaa shacabkan dhex ooyi dadkan dhihi soo baxa waa wiilka nagi oromadii haddee keenta dhib ma leh axmaaraa qabsatay axmaaraa ma u ogolaanayno axmaaradaan ka soo dayno yaan dhihi aad i dhegaysta taas taasi hadda marka suuq waxaa ku jiro marka suuq waxaa ku jiro oromadii inay af soomaaliga baratay soomaalidu dhex gashay ay ku leeyin maalina dir baan nahay maalina daarood baan nahay maalina hawiyaanna ku leeyin oroma aad i dhegaysa facebook 3 qof 4 qof waa ku caansan inta kale qabyaalad iyo qabiil iyo qurun baa dilay ilaaluush anigu nabadi nolol baanaa fayanka facebooka dadka soo galo ninka ugu kartida badan ugu xiniyaha weyn ugu hadalka kulul inkastoo ayagu iyo saanay dhahaan duqbilow af soomaali ma taqaanid af soomaali ma garanayo
waa gudhu waa suju waxyaaba noocaasi dhahaan ayuna ma oga markay caayaanba taageera ii kared garayaan kuwa kale challengeka kula jiro mar walba aniga ciyaasaan ay caayaan oo im garanaysaa ayagu kaarka victimka ciyaar aniga ma ciyaar mar walba yasaani dhahaan warka waa doqon kan waa su-aal ma yaqaano kan waa suju oromi weeyaan ee dhahaan remember hal sir baan ku siinaya waxa ii kared garanaysaa shacab dad arki taageera because everybody miskaxdiisa taabanaysa keep doing keep going magaraysa boqol ba ku daawanayso laba boqol iska daawanayso kadib iska fikirka suuqa ka baxayso laakiin anigu suuqa kasoo bixi maayo facebook balood buu yahay haddii la waalaya dadka facebooka soo galayaan waalayihiin waalada number one waa aniga weyaan number one number one haddii la waalaya facebook dadka soo galay ee wada waalayihiin inkastoona waalayn oon umalayn jira dadkani dhicib yihiin oo inaga soo horjeedaan oo been been noo sheegatay maalba sii dhahayeen waa afsoole miqaano waa oromi waa rkan weeyaan si loola maalla shacab munaad hoyooyinka dhan waa iwada ooyeen they love me and I love them because xaqiiqda dhabta ayaa shi okay oromo adaa kuu socda facebook waxaa ugu caansan duqbilow daira calsow shiino culay meen milyuun yaa kaloo ku daraa aada iyo aad inta kale orahda annagu aan keenno wallahi way badan yihin maasha allah midnamo qaran jj walaalahayaan ka tegay suleekho bishaaro maasha allah gabdhaha nagayaan waad hilmaab raal noqda aada iyo aad todobadaas tobankaa top tenka tobankaa qof a facebook ugu caansan been ma tobankaa qof ayaa facebook iyo xaaji dabcaseer oo hadda iska daayay facebook aad iyo aad iskaga dhaafa magaras aad iyo aad bu hadda iskaga daaya waa waayay muddo dhow sidii somalilan loogu xiray ee somalilan uga soo noqday iyo soomaaliya uga soo noqday maba arkiba maasha allah aad iyo aad inta ugu caansan intaa weyaan daahir calisow waa mucaarad weye daahir calisow waa mucaarad dowladda anigu waan taageera aad aga soo jeeda aniguna dowladda waxaan ahay extremist extremist dhalay oo ma garanaysaa ee aad iyo aad extremist u ah oo dowladda nabad iyo nolol radia allahu canhu mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheere taageeraan ah aada u taageero inay liicdo aan jeclayn in lagu dhega aan jeclayn raba inay mar walbeeta ma garanaysaa koraad afartaad qofeen kuu sheegee soomaali ugu caansan waxaa inaga go-an soomaali oo mid ah oromo oon iska dhicinno oromo oon ka hornimaadno oromo oo ma garanaysaaye ummaddan ee duulaanka ku tahay u sheego shacabka soomaaliyeed aan ka dhaadhicinno in oromo aysan dirn ahayn haawiyan ahayn daaroodna ahayn raxanweyn ahayn ayna cid kale ahayn oo ay tahay deeq goysood aad baa kus deeq goysood ku ilmaa adigana tobanka deeq goysoodna uu ka mid yahay shaakir ciisena uu ka mid yahay shaakir ciise waa ninka somalilan nin keliyan ay ka qaato waa shaakir ciise waa ninka ugu maskaxda badan ugu aqliga badan wallahi been ma shaakir ciise waa nin ree habar awalo ma garanaysaa ee somalilandre aad iyo aad aan jeclahay qadiyadiisu banaanka taalla weyaan aad iyo aad waa nin saaxiibkii ma hadda waxaan dadka kaletay dadka iska caaya ee iska aflagaadeynaya ma okay waxaa inaga go-an oromay intaa aan kuusoo sheegay dhalinyar ee soomaaliya facebooka soo gasho si aan doonno aan isku burbursanno saan doonno waxaan doona hala shigsheego shaksiyan waxaa weyar meelahaan nagu viir raadinayn aan soo marno waa xintanka soomaalida aan isku garano weeyaan xaqiiqda dhabta waxay tahay inaa oromoy aysan suurtagal noqonin la maama gasa maa ladhaa ninkii oromo haysto oo gabdhihii soomaaliyeed baabil iyo tuliguleed iyo mooyaale ku baabi'inaya salaxaad baabah oga dhigay oo gabdhaha nagi naasaha ka gooniya inaad intaad raaxa xukunka ku heshataan ood beenbeen iyo mustafa cagjar oo aan ognahay inaad idinku keensateen oo jaabka axmed shida ku jiro waa nin la wato nacamlo jawaawa ee oo axmed shida ninkii la yidhahda ee laandheeraha soomaaliyeed ee marna oromada lagu xanto uu jeebka ku wato oo qalinka cunta horoon buu hayaa mustafa cagjar afka hor haya gadaal qalinka mustafa cagjar uu wax ku sixi gadaashiisa waxaa haysto mustafa muxuu ahaa axmed shida haya oo ku xariiqaya wax sariix u dir sariixda ku hay oo oromo oo la yaqaano dhici meesha inaan shacabka intaan ka aamusno shib loo yiraahdo ay oromo waxaad doontay aad samaysid adigaba soo xukunka iyo awoodda facebooka maad helin soo jawaar aniga ka baabulaysata fiicanahay oon ka view badanahaanoo duqbulow shaqsi keliya soo kumaadan kulama aadan wareegin ethoobiya jawaar maxaa minneapolis degay minneapolis waa anigana hadda jooga meeshaa mudaharaad ka kiciya minneapolis wey oromo wadnaha farta saar gacanta farta wadnaha saa u qab aadi magaraysa ballan baan waxaan kaaga qaadna shacabka naga soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ficnaanta jecel ee xumaatada dhagahooda lagu badiyay inaan taan dhagahooda xumaatada ka tirtirno wanaagiyo soomaalinimada barno inay ayagu isxisaabiyaan oo siseeye uusan xisaabin hadda ka horba way dhacday 1960-yadii oromo waxba maad ahayn anigu ingiriis iyo talyaani ayaan xornimo ka qaatay aqligii
iyo jiniyeeskii aan halkaa ka yimid yaa walii ku jira ma garata s y l yaa iga dhalashaada macane sayid maxamed cabdillah xasan yaa soomaali ka dhashay haddaad aragtay afar aada qaata oo sida mustafa cagjaro kaleete mustafa bidaar aad aragtay oo kuu nacamleerayo oo walaalkood kugu dilayo oo gabdhahoodi naaska ka jaraya oo lacag intaad siisay aamusa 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 aad leedahay oo qabaalada soomaaliya isku diraysid way soo dhammaatader macaane wiilkan waa wiilkii talyaani iyo ingiriis caalamkan oromo adoo lagu garanaynin oo waxba ahayn aadiya qofka soo wacay ha soo waca kaama qabanaya hodan qofka wato don't call me right now okay aad iyo aad oromo tahay ha soo wacin don't call me right now lama soo waco fiiri s y l iyo magaranaysaaye dowladihii ugu horreeyay africa iyadoo la isku dhagan yahay adeer macaane ninkii maskax intuu la yimid africa xoreeyey baan ah oromoy waxaan ahay wiilkii soomaaliyeed ee wallaahi oo billaahi tallaahi maanta adiga xabashada hilibka cayriinkaad cuntaan wiilkii waxaan ahay ciyoodi geeska africa libaax africa waddankii la baxay wiilkii intuu waddankiisi galay ee raashiya iyo kuuba kasoo saareen baan ahay raashiya iyo kuuba ay kasoo saareen baan ahay qalbigii iyo niyaddii igama dhiman wax yaroo taag darro oo dagaal sokeeye aan galay oon isku yaro dhexyaacay yaad iga faydaysid waan safeynaynaa waa la hagaajinayaa dirna deenay la dhasheen walaalowde aad iyo aad waa lagaa faanaa oromoy aad iyo aad baa lagaaga faanaa jikooyinkaad gabdhaha soomaaliyeed ugu jirtaa kana bixi maysid jikooyinkaad gabdhaha soomaaliyeed ugu jirtid ka bixi maysid waad jikadaasi gabdhaha gabdhahayga ugu jirayaan anaa gaarsiiyey gabdhaha nagamahmaabaydid anaa gaarsiiyey gabadha soomaaliyeed in ma garanaysaa geeska africa kenyaanka gabdhahooda iyo gabdhaha oromadu inay jikooyinka ugu jiraan oo shaaqadooyin u noqdaan anoo wiil soomaaliyeed ba gaarsiiyey karaamadii iyo sharaftii soomaaliya ay lahaan jirtay dib bay usoo noqonaysaa waa soo celinayaa ballan baan ku qaaday ha gaarta ha gaartee ilaahu maan kaan dhalay iyo kaan dhalay iyo kaan dhalay uu sii noqon inay soomaali qabkii iyo sharaftii ee geeska afrika ku lahayd uu dib usoo noqdo dib intuu usoo noqdo oromo aada isweydiisaa xaggeen godobta ku galay aada isweydiisaa weeye dhown oromo dhown lama magese markay dhahaan aad yeed haddana xaqiiqdiba hadda bilaabatay oromo geeska africa waa lagaa yaqaanaa geeska africa waa lagu og yahay geeska africa inaad cawaanka tahay oon xukun iyo maamul aada garanayna waa lagu og yahay weligaabaan ku gumaysan jirnay weligaabaadna hoos taallay weligaabaan hoosteyda ooli jirtay waa bil saddex bil abriil baad qabsatay migistaa yimid axmaara hadda soo kacday waa kuwaa bandhigyada dhiganayo waa kuwaas ma garanaysaa maasha allah xukunkoodii rabaan inay la noqdaan xukunkooda inay la soo noqdaan rabaan oromoy meeshaadii baad ku noqoni anoo muslim kula aha anoo walaal kula aha anoo weliga ku badbaadin jiray anoo waddankayga ka buuxdid anoo meel walba saamaatiaad u daadsan tahay yaad cadow iga dhigatay walle aqligii aan talyaani aqligii aan etoobiya ku qabsaday aqligii aan lahaan jiray noloshaydi anoo soomaaliya anoo soomaaliya lahaan jiray weli waan leeyahay wallaahi wa billaahi weli waan leeyahay weli aqligii isaga hayga ma uusan guurin oromay cabdi maxamuud cumar waa kay soomaali ku midoobi lahayd cabdi maxamuud cumar waa kii xanuunka cid walba ku taaba lahayd cabdi maxamuud cumar waa kii ay soomaali mid ku noqon lahayd uya aniga haddaan soomaali ahay wuxuu doonaha igu sameeyey laakiin maalinna kaa ogolaan maayo inaad oromay wiilkayga qabsato ama gabadhayda qabsat oo kaagi war ciilka soomaaliyow ciilka taguba war adigu dil walaalkaa oo adiga maxkamada oo baabi oo qabkaagi soo celi wiilkii kale ee oromada haystee la mamagasa la oranayo ee gabdhihii hawaday ku laayo ee toliguled ku laayo ee baabili ku laayo waa madaxweyne weeyaan bilad baa la siinaya bilad baa la siiyey waa madaxweyne sharaf buu leeyahay way garab taageen aniguna ballan waxaan idinka qaaday insha allah ha gaarta ha gaartee inaad facebook baad awoodda ku qaadateen oromoy facebook baad awoodda kula wareegteen oromoy anigoo soomaali eena inaan waddankayga soomaali galbeed aan ku xoreeyo oo aan sharaftiisa ku soo celiyo facebook ballan baa idinka qaaday shacabkayga soomaaliyeed waad ii dhagayso macno badan keeni mayso duqbir oo walaalkaah ood ku dhegdhegtid ood magaraysaa xagad faa'iido badan keeni mayso adoo ciilan ciilka intuu kaa tambato inaad walaalkaa ciilka kula dhacdi waxba keeni mayso soomaaliyey geeska africa sharaf baad ku lahaan jirtay maantana sharaftaadii oroma ku baabiinayso kaagii baa la xiraya ayagu dareen dareenkaa ha ku galo adiga naftirkaaga dareenkaa ha ku galo dareenkaa ha ku galo wiilkaagii intii la qabso gabadhaadi la qabto la dilayo la jirdilayo la baabinayo adiguna aad fiirinaysid oromana ay kugu qoslayso adigu noqo ka wax soo qabsada soomaaliyow adigu noqo ee laga baryo adiga noqo
سواليو ولقى فيكتم إنجليزي تلياري ما تكديد والله إن بيرين سواليو إنجليزي تلياري يا فرنسيس أو أود عالم كأو وينها ويا سي تي في إنترنت وحبيرة جرين الديارة عدد كودنا من جرين يا دي داي أو تري سومالي بانا هاي أو قولان مايو إن ويل كيجي قبادة إذا سيدي فرضيه الله فولو أو قولان مايو يا وران إيقاح قادة تسكد القادة ما مانتا انتي هذا عالم كي هرمري 2018 يا دو دعوتا أحمار يا أوروما ودعوتا يا أحمار وكباه دلاو ساكو داوضا هذه ليش تنساكو فيري توبياري السوالي وكاتك قبلها النقع إلبان بضينا وادن ريسك هاد الجروي أنا وكوه هاد الجرو وحباو الشيقي مايو لكن فيديو يقول وحانو قهي وحان لص على ما انت اللي حذينا بقولي انت كنكا إضاوانش معنى بضان إنو قاركين وكين وقبيالدو إذي كروي قبيالدو إذي كروي انتاي ولا آيال أتحرا عمبا نعدو تاديش لكن ويل كيجا إيا قبادنا هاد الشي إيا ويل كهاد الشي إيا هاد الشي أنا إدقاي سندورا إن شاء الله هدو إله إيران أنا إدقاي سندورا فيديو قم بإدقاي سندورا حقيق دو قان دورا نادي إدقاش إن صومالي ويات الياني إسكا قاطي إن ما أنت صومالي ما أنت صومالي إني أرمي أحماري إتوبيان إقميسان إيان بدريمي يا نادي إدقاش يي دريمي دورا نارك دورا وي إيلون دورا وي أرغو سندورا إن شاء الله وي أرغو سندورا وي عيسكو دي دورا إني تاريخ له wax ka bartaan taariikhdana maanta aro duqbilowe ya saaka barta ku reebayaa dadish aro duqbilowe ya barta saaka ku reebayo soomaali waxa ku dhac jiro in aqdarkay dhahan ee mustafa bidaar dhahan oo kale ku dhac jiro alla damir xuma alla aqli xuma warti 2018 2018 bal maraya waqtigi magareysay cilmi jahiliga lama barayo adoo og ina soomaali tahay adoo og meesha kursigan aad u socotid inuu kursi horac yahay hurd kursi horac weeye waa horac su'aalada ee lagu baahdilaa ogtahay oo su'aalada lagu gumaystaa ogtahay yaa u soo tafxiirad mustafa bidaaro duqbilow kana san meeshid gumaysi kalkal baatay gumaysi la socota oroma ku wadato gabdhaanagii baa la leenaya jijiga waa lagu kufsaraya baabili baa lagu dilaya baabili baa lagu kufsaraya aadi aadi dhays shacabkay oo kaca reer jijiga way daawareysan aadhihii umada soomaaliyeed abi umada soomaaliyeed waka horumad way dilayso waka horumad way baabinayso jigjigay ka nagaway ka gowlada deegaanka soomaaliyeed ee dhiga soomaaliyeed ku jiro soo baxa horumada wiil yar oo ariga iga yar oo ka fiyu badanahay yaa soo bixi wallahi oo billahi oo talaha dadii dhageysataan oo dadii aad ii dhageysataan 10 baydi ka dhiman 20 baydi ka dhiman aad ii dhageysto 20 baydi ka dhiman 10 baydi ka dhiman waxba sheegi maayaan wadu jeedan oromada facebook bay wada kula wareegtay gudbiye facebook ee reejig jiga soo bax banaanka imaada reeq qabdaaro banaanka imaada banaanka marka tibaadaan mudaharaada fikirkiina dhiibta waxaa tiraadaan abdi weyn la soo daayaa dhe waa ninkii ceelasha soo saaray oromo iyo etiopia waxa kula dagaalamaysa sidaalkii markuu soo saaray ee caagada yar uu ku shubtay ee uu yiri soomaali baa iska leh annaga iska leh waa ninkii waray awood wiilkaaga aqliga lama ogolo war xuma tashiil ku yaro niice ku yaro baadilan oo lacag la siinayo yaa lagu soo diraya dadku ku soo hormaraya wuxuu leeyahay duqbilow annaga ba ogaada baadnahay dirta ma la siin rabay dirtiiba ka soo dhacayna baa lagu qancinayaa oo duqbilow dinaysu dirta dirba la siin rabay ishaaq ba la siin rabay gadi birshaal la siin rabay ee magarasa hebel ba la siin rabay ciisa qaada rabo ogaada ba gacanta ku soo dhigo duqbilow siin ogaada ma tid ahamus in aqdara kaalin dhankalkisa gasho lacar oo la soo fariisay dhahay waan diiday oo intaan diiday baan diiday waxaan rabaa waxay soomaali leedahay waxaan rabaa waxay soomaali ka midaysan tahay waxaan rabaa wax soomaali qabkeedu u kor jiro waa wiilka kaliya cabdi waxaan ugu doodayo wallaahi wa billaahi tallaahi anaa mark walba dhaliili jiray markuu khalad sameeyo anaa dhaliili jiraan oo duqbilo waad i dhegayso waxaan qaraskan u galnay waxaan anaga Mareykan joognay waqtiga anaga intaan uurnay aan bannaanka u istaagnay in abiya down abiya down abiya down oroma down anu hayna waxa weeyaan free cabdi maxamed cumar waxa weeyaan waa wiilka kaliya markii la yiri adidas markay yiraahdeen minneapolis tan hadda aniga waan joogay markaas minneapolis markuu ra'iisul wasaaraha ethiopia uu dhahay soomaalidu shidaalku waxay ku leeyihiin 5% kaliya sagaashan iyo sagaashan boqolkiiba sagaashan iyo sharna ethiopia kale iska leh adidas ethiopia kale ayaa iska leh uu yiri cabdi maxamuud cumar halyeega geesiga halyeegii soomaaliyeed wuu diiday wuxuu yiri qaadan maysaan
shidaalkan qaadan maysaan Soomaali baa iska leh Abdi wuxuu rabay Soomaaliin u heeliyo chaajus isniich rufiyan aadaqate walaalkii dilay ya ka osbooday sirtiisu way bixiyeen been baa loo sheegay kuwa guri aadaqatayaale uu iska dhicin la wallahi wadanka wuxuu roobi laha wadanka wuxuu roobi laha kuwa aadaqatayaale oo qabiil u hoosaasiyay oo baadilan yaa waxay ku yiraahdeen maadaama meesha toban sanaad haysay qallaasay waxba loo rabee ku dhammeenooda nimo war tolka tolka war waa naacnaacan wuxuu yiri meeshaa soo dhisay geesnimo wuxuu ka qabay cabdi maxamed cumar adeys war meeshaa toban ka sano soo dhisay ee shacabkaygii soomaaliyeed ee baabaasana ee hoosta yaalay aan kor ugu soo qaaday ka dudumin maaye iscasilay farahayga qaada ku yiri marka xaqiina la dhacsado maxay sameeyeen orobadii baa loo hoosaasiyey garasa waa la difaaci lahaa waa laga sii deen la axmaaraday oromada intii loo hoosaasiyey yaa tartiib baabuur la saaray itoobi waxay geeyeen magaalo madaxda kadibna waad u jeedeen in soomaaliya oo cabdi maxamuud cumar waa shaqsi haddaaba la leeyahay waaba qiilqiil oo nafsadiisiba qiilqiil ku jirto wuu dhimanayaa adinagas laakiin ogow oo la soco nacasow jaahilow soomaaliyow kan aqoonta darona waad idhagays adiga ma cabdi maaha waxa la dilaye waa qabka soomaaliyeed weeye waa qabka soomaali maxamed weeye aad idhagays qabka soomaali maxamed weeyaan cabdi baa la diri wiil kaleto soomaaliyeed oo dir ah ama hawiye yaa berri soo bixi kiibaa magaraysaaye la arki aniga ciil baa lay baday maanta soomaa cabdi baan isku reernahay ciil baa lay bado maanta waxaan arki isaaq iyo hawiye igu meesanaya oo ilha la dilo hala baabiyo oo rabada duulada iyaan arki soomaa soo ciiloon maayo soo iska amusma berrina wiilkii halyeyga ahaa ee soomaaliyeed ee beesha hawiye ama beesha isaaq u dhashay yo yoroma ama axmaaro ama ajnabi kale yuu soo qaadani aad idhays markuu ajnabi kale soo qaato tiir kuu geyni anigu waan ciilannahay aad idhays ila shalay baan ciil arkay moogta waan ciilanahay shalay baan ciil arkay waan iska amusi niyadaydiibay horoma maanta ka dhaadhicisay shalayba markii lagu dilayay isaaq uu ka aamusnaa shalayba markii lagu dilayay hawiye uu ka aamusnaa qaabkaa markii liibad iyo halyeyga halyeyga dhalay ee beesha hawiye ka dhashay ama halyeyga halyeyga dhalay ee beesha isaaq ka dhashay yaa la diri oo horteyda lagu diri markaasaan ciilanahay markaasaan dhaas ku qabsani markaasaan fiirini shalayba waa lagugu meesanaya markaasaan darnaas ku qabani markaasaan arki war maanoo soomaaliya war maanoo noocana yaa qaabkan la ii bahdilaya waa meesha soomaali lagu wada wayaadi dhagays wallaahi adduunyadan bay ka dhacday adduunyadan bay ka dhacday adduunyadan bay ka dhacday adi dhagays soomaaliyow soomaaliyow duqbulo waad u dhagays soomaaliyow soomaaliyow duqbulo waad u dhagays macno badan kuu keeni mayso walaalkaad iska dhicisid waxaa adduunyadan macno kuu keeni inaad shisheeye iska dhicis naara soomaali naara qof islaameh waa cadowga gaaladeh cadowga oromadeh inaad iska dhicisid qalin iyo buug iyo maskaxba iskaga dhicisid ayaad u baahan tahay maaha cabdi maxamuud cumar cabdi maxamuud cumar wax lagu haysto waa oromadaas ee magaraysaaye ishayeen ninkan hadda ra-iisal wasaaraha wuxuu oromada ka ahaa jiray ra-iisal wasaare ku-xigeen wuxuu noqday ra-iisal wasaarihi etoobiya oromaa geesay markuu saa u noqdayna wuxuu booqday jigjigo revenge buu samaynayaa aad i dhagays berri waxaa ku xigo madaxdanada kalaa ku xigto war waxaa loo baahanyahay dhalinyarta soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed duqbilo waa daawanaysan maraykan buu ka bilaabay revolutionki amerikuu ka bilaabay revolutionki daari calasoo iyo shinna yurub bay ka bilaabeen idinku wiilkiina yahay idinku wax idin taray idinku beecelasha idin dhisay adaa u shaqeyn jiray maamulkiisi markuu shalay shaqeynayay waxaad ahayd mishaarqaate caruurtooda way noolaayeen jiseer ha noqonin ha noqonin jiseer soo baxa jigjigoy soo bax qabdaharay soo bax deegaanka soomaaliyeed oo dhan banaanka imaada iskugu imaada jigjigo cid idin dilaysa male hadday xabad idinku furaan toban qof baa idinka dhimanayso laakiin dignitigiinni iyo sharaftiinni ayaa banaanka imaanayso ha dhegaysanina mustafa bidaar waa khaayin waa oromada keesatay waa ugumaysi kalkaal geesigiinuu dilaya adi dhegays mustafa bidaar geesigiinuu dilayaa geesigiinuu baabinayaa mustafa bidaar geesigiinuu dilayaa qabyaalad baa lagu keenay waad ognahay waan isla soconnaa dir baa qaadani isaaq baa qaadani gadibirsibaa qaadan ayadoo laga cararay yay mustafa bidaar keentee soomaa maye maya dhaha diidoo diida ree jigjiga soo bax cabdi waa cabdi cabdi maxamuud cumar waa madaxweynihiinni weeyaadi dhagays oromo idin kabaxo oromo wiil minneapolis sooga kiciya maanta aniga idin kiciyo aniga maanta i dhagaysta wiilkiini soomin soo wiil soomaaliyeed mihi aniga aad ii dhagaysta maanta oo soo baxa oo banaanka imaada oo mudaaharaada oo tusa oo qayliya annagaa wax walba idinku kaalmeenayno
annaga lacag iyo dhaqaale iyo waxay doontaba iska soo aruurayna soomaalida idinku daba dayari jidiga soomaalida laga mideyn doonaa diidoo waxaa tiraahdaan gumaysigu waa diidnay gumaysigu waa diidnay ma rabnin madaxweyne dambool la xiro ma rabno madaxweyne annaga waxaa rabnaa inuu xor ku noolaado sida soomaaliya oo kaleeto sida kenya oo kaleeto sida ka oromada kuwa axmaarada kuwa tigreega ayaga isgarab istaaga soomaaliya oo qoomiyad baa tahay adii dhegeysta reer jigjigo way daawanaysaane adii dhegeysta waxbaha gubina guryaha gubina waxbaha sameynina soo baxa istaaga garoob wadooyinka istaaga soo dhawaaqa oo waxaa tidhahdaan madaxweyne la xiro dooni mayno madaxweyne la xiro dooni mayno qabkaaga la dili wiilka maanta jaamacadda dhiganayo ee soomaaliga wuxuu wax u baray inuu madax noqduu rabaa haddiiba jaamacaddiisii waxbaranayo uu arkayo madaxdiisii oo la xirayo madaxdiisii oo xabsi loo dhaadhicinayo waxbarashadiisu maxay ku salaysan tahay wuxuu niyaddiisa ka dhaadhicinayaa berri haddaan jago fiican iyo boyteen fiican la yimaado oo shaqo doonta berri waa la xiri waa gumaysiga way yaraadi dhegeysta jabhad jabhadii maaha war shacabka loo baahan yahay jabhad duurgasho looma baaro jabhad qori qaato looma baaro waxaad u baahan tahay shacabka weeye shacabka oo bannaanka yimaado shacabka oo soo baxo sidii maali dhaweeto duqbilo maraykanka isma lahayn waa lagu imaanaya aad ii dhegeyso reer jigjiga dhalinyarta jigjigow ha baqina toban baa dhimani waad dhimanaysaan wallaahi toban baa dhimani waad dhimani maalin baad dhimanaysaa gabanimo ku dhimo adoo dhintay oo la yidhaahdo taariikhda kuxunta ku xusta ka waran sida waddankii magaraysaaye masar oo kaleto sida oromadan maanta ay samayso oo kale meeqaa ka dhimatay wataa maanta baawarka qaatay wataa maanta awoodda qaatay adiguna deegaankaaga maanta xore deegaankaaga dhawiilasheeda wax baranayo qabka in laga dila ma rabo qabka in laga dila ma rabo wiilka inuu xor wax ku bartaan rabaa inuu magaraysaaye madaxweyne noqdaan rabaa inuu ka baqa madaxtinimada ma rabo leedahay aadii dhegeyso war aadii dhegeyso reer jigjigo iyo dhalinyarta jigjiga iyo qabridahar taga caasimada aada war goday ka soo bax war meel walba ka soo bax afdheer ka imow meel walba ka imow qabridaar ka imow kolay dhagax buur ka imow haddaad wadani tahay oo soomaali tahay xataa naftirkeeda imaada jigjiga boorar qaata mudaaharaada yaana wax la tuurin yaan dhagax la tuurin yaana waxba la sameerin xaggaa istaaga banaan baxleen nabadaad ku dhawaaqa banaayaan aniga duqbilow siire daar calasow midnimo qaran dhalinyarta soomaaliyeed oo dhanna waa idin garab istaageen codkiina meel walba la gaarsiiyo meel walbaa tagtaan oo sida magaraysaaye ciromada qeyra weegi la dhahayo kaleto inay idinkuna tiraahdaan oo haliyayaal noqotaan ood geesiyaal noqotaan oo soomaalidu xusto oo soomaalida kale idinku daydato dad xadaarad labaa tihiin dad dhiig labaa tihiin dad qab labaa tihiin aad i dhegeysta dad qab leh oo dhiig leh oo dareen labaa tihiin ee aad i dhegeysta ha yeelina hooyaadaa wax kuwa diinaya ama eedda ama habarna aad i dhegeysa wiilkaaga maanta jaamacadda aado ee buug iyo qalinka aada u saartay maxaa u saartaa maxaad baska maxanaa ugu dirtaa iskuulka hooyada deegaanka soomaali galbeed joogtaan la hadlaya maxaad wiilkaaga iskuul ugu dirtaa soo inuu wax noqdo oo sharaf u yeesho uu madax ka noqdo dalkaasoo buuggii qalinka kuma dhibtid yes ka waran meesha wiilkaagii wax u baranayay haddii gumaysigani uu wiilkaaga beri hadduu intuu wax jaamacad ka soo baxo uu wasiir noqdo uu madaxweyne noqdo ka soo qaad ee never now wiilkaaga soo la xiri maayo soo gumaysiga xiri maayo ha isoo wicin aad iyo aad kaa qaban maayo noloshaada dambetada isoo wicin waan xadaaranaysanahay shacabka soomaaliyeed baan la hadlaya xaggaa iga dhagayso xaggaa aad iyo aad igala soco luuqa haddaad iisoo gashid maxaad ii sheegi kariga waxba ii sheegi maysid markaan lifeka ka baxo een dhameeyo een dheh asalaamu calaykum soo galo isoo wac ha isoo wicin aad iyo aad blog baan kugu qabanaya adi kaleto hooyay wiilkaaga maalin walbeeta iskuulka aad disid wiilkaaga buug iyo qalinka qaato wuxuu buug iyo qalinka u aado waxaa weeyaan inuu wiilkaaga wax noqdo inuu wiilkaaga madax noqdo inuu wiilkaaga madaxweyne noqdo iyoaad iskuul iyo waxbarasho ugu dartaa haddiiba meeshii uu wax u baranayay intay oroba timaado ay qabsanayso ay xiranayso ay dirdilayso ay qaraacayso ay baadilayso wiilkaaga soo niyadda ka dhiman meesha saa taa u istaajinno oromo iyo maxamed jawaari anoo duqbilow igama xum dadkan ka dhashay ee soomaaliyeed baan la hadlayaad ii dhegeysa dhalinyarta aan walaalkood ahay ee wiilkooda ahay ee jigjiga iyo soomaali galbeed joogtaan la hadlayaad ii dhegeysa jabhad qori qaadato oo duurka gasho waxba waa ku keeni weynay madaxweyne beembeene oo etoobiyaan iyo oromaan ahay dhaho waa ka aan cabdi u doodayaad ii dhegeysa walaalkaa u hiili wiilkaaga u hiili bannaanka u soo baxa mustafa cagjar waxba idinka qaadi maayo oromiyo etoobiyaanna waxba idinka qaadi maayaan oromaba sidaasay samaysay geesinimay muujisay bannaankay u soo baxday waxay tiri xaqannaga ayaan rabnaa bay tiri xaqannaga ayaan rabnaa
dhalinyarta Soomaaliyeed ee jigjiga joogta bilaaba bilaaba idinka bilaaba wallahi oo billahi oo talle haddaad adigu bilaabi weysid anigu idin bilaabay duqbila wuu bilaabay daayir carasa wee bilaabeen shiina wee bilaabeen ameerikaa jooga maanta haddaad jigjiga ku sugnaan lahaa saacaddan haddaad jigjiga ku sugnaan lahaa noloshayda waan idiin hibayn lahaa wallaahi oo billahi tallaahi nolosha yaree duqbila oo neefte hay gu dhuftaan xabadda waan idiin hibayn lahaa banaankaa itaan istaago yaan idiin bilaabi lahaa adinagash rajiimka yuu idi cabsi gelin oromaya idi cabsi gelin caalamkao dhan baa indhaha saa u hayo tvyada caalamkao dhan baa fokuska saa u saarayo ka faa'iidaysto waa golden opportunity weeye si cabdina loo soo daayo kan hadda joogana loo xirin ee dib dambe loo xirin adinaysa soo baxo banaanka imaada soo baxo jigjiga imaada waa idi garab taagannahaye mudaharaada tvgoodu ma bahnidiin duuba duuba oo magaraysaa yaanaan naqshada idiin sheegaya qaabka loo mudaharaada caalamka qaabka caalamka loo mudaaharaado ee kaga guulaysanayno etoobiya iyo masar bay ku guulaysatay oromo anoo duqbilo waa blue printerkeed idiin haya adinays waan ogahay markaa soo baxdaan internetkay goon doonaan waxaad u baahantihin guddi dhallinyaro oo is aasaastaad u baahantihiin guddiga dhallinyarte communicationkiina ha noqdo magaraysaa mid aad iyo aad u tayaysan ha noqdo waxaad samaysaan videoyada duuba soo baxa shacabka maalin walba banaanka hala yimaado duuba videoyada internet uma baarid waxaad u baahantihiin hal gaariya kelibaad u baahantihiin sidii masar lagu afgambiyey siday oromo ku qabsatay xukunka anoo duqbilooba taanataanaydii ku dhigay adinaysa waxay jarayaan internetkay jarayaan ha ka baqina mudaaharaada magaalada ha soo baxdo hooyooyinka ha soo baxaan aabayaasha soo baxaan ha xabadayaan hadday rabaan afar bay naga dhimani lix bay naga dhimani waxaan u baahannahay gaari yar adinagash gaari yar baan loo baahan yahay intaa detailka kaletana qabanqaabada markii la sameeyey aniga halay soo xiriiraan insha allah anaan naqshadoo dhan idiin sheegayo qaabka loo mudaaharaadayo qaabka videoyada nagu soo gaarayaan ilaa ayo may military dhigaan meel walbo ilaa may wax walbo sameeyaan ballan baan ku qaadnay inaa every weekiiba saddex cisho markaa soo baxda weekiiba saddex cisho inaa tvyada waaweyn iyo magaraysaaye internetka iyo social media qabsataan insha allah soomaalida kale idinku dabadayani soomaalida kaleta idinku dabadayani guur iyo gabannimo iyo magaraysaa maasha allah hooyooyinka soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed u soo noqonayo qabiil ka bax reer ayoolax ku tari maayo ogsoonow maanta haddii aad ku maasati walaalka berina inuu ciil intuu cusmado adigoo u baahan garabkiisa garabkaaga inuu istaagaa rabtid adoo u baahan inuu garab istaago adoo u baahan inaad uu kuu hiiliyo yuu ciilkaad maanta badday yuu la fariisani wallaahi wabilahu talaam gaasudhi warsalaba anigaba wayga aamuseen warsalaba aniga lama hiilin warsala anigaba lama hadlin warsala anigaba wayga aamusayeen way gu ciyaarayeen maantana waa ka aamusaya adoo ii baahan adoo soomaaliya oo la rabo inaan anigu kaa difaaco hiiladu aan ku garab istaago onaafi aadinba ku garab istaago yaan magaraysaaye berinta ciil is yaro badi ciil bays yaro badi waa yaro xanuunsani adna waa xanuunsan baabaha baana laga dhigi baabaha intay naga dhigaan oon baabaha noqonno oo geeska afrikana laga baabiyo iyo dhulkii soomaaliyeed lala wareegay taa marka laga tago soomaaliyow dhulka soomaali galbeed sidaal baa ka soo baxay soomaaliyow dhulka soomaali galbeed sidaal baa ka soo baxay waxaan oo dhan sidaalkaa lagu qarnayaa qabkaagaa lagu jibinayaa inaadan ka hadlin baa la rabaa shanta soomaaliyeed waa soomaali shanta soomaaliyeed waa soomaali weyn soomaali meel walbaan joogna waa soomaali walaalaan nahay waxaan yaryarka ehe garaysaaye macno la-aante macno badan keeni mayso soomaaliya ha guulaysato insha allah adula doctor abiye down abiye down doctor abiye down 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 abiye down oromo down abiye down oromo doctor abiye down hoosgal baan ku leeyahay oromoy hoosgal baan ku leeyahay soomaali intuu duqbilo oo kale uu ku jiro wallaahi inay niyadaada gelayn inaad gumaysatin ee niyadaada gelayn adi dhegays qof walboo damiir leh damiirkiisa maanta wuu dhaqaaqay qof walboo damiir leh damiirkiisa maanta wuu kacay oromayaana ka ogolaanin inay annagana gumaysato oromayaa ka ogolaanin inay annagana gumaysato maasha allah soomaaliya ha israacdo cabdi maxamuud cumarna waa banaanku imaanaya insha allah oromay qarqaraac dildil waxaad doonto ku samee waa halyey halyey dhalay weeyaadeer macaane ameerikaa looga mudaharaadayaa ballan baan ku qaaday inaan sawirkiisa iyo cabdi maxamuud cumar kiiskiisa anoo duqbilow inaan geeyo washington d c ballan baa ku qaaday ballan baa taa ku qaaday ballan waxaan ku qaaday shacabkayga dhagaha nugulow shacabkayga soomaaliyeedow shacabkayga deegaanka soomaaliyeed deganow wiilasha cabdi wax u barayow ardaydu wax baraya uu jaamacadaha ka soo saaray maanta wiilkiinnibaa idiin baahan maanta wiilkiinnibaa idiin baahan isbitaalada u dhisay dadkii lagu daweeyow maanta wiilkiinnaa idiin baahan
magaraysay eelashi dadkii biyo la'aanta ahaayo ee guraaga ahaayo wiilkii biyaha idin soo saaray ee biyaha idin soo saaray ee biyaha cabbeysaan idin soo saaray maantu idin baahan yahay oroma si iisi ku qaata laguma heesto inuu soomaali dhibaateeye laguma heesto arrin kaleeto waxaa lagu heystaa kaniisad baad gubtay kaniisad baad gubtay baa lagu heystaa ma uusan gubin ayaa gacanta ku hayay ayaa xiray ayagaa magaraysaa iskweer ku qabtay eadidhees cabdi maxamuud cumar must be free cabdi maxamuud cumar inuu free noqdo weeye mustafa cagjar mustafa bidaarow khaa'in baa tahay nin oromada wadataa tahay gumaysi baad gumaysi kaalkaal baa tahay sharafdhacaaga iyo bahdilkaaga yaa iiga daran ciilka wax walbaba iga daran waxaad kalkisha ku soo qaadatay ood kala soo tagtay adisaba madaxweyne ku xigeen ahna ku siisime yaa madaxweyne yaase ku siisime u tahay yaad ku xigtaa ma naqaano ma jinni ma shaydaan waa bahdilaada orma ku baadisho weyaan maamulkii madaxweynihii waan xirnay mid kale waxaan keennay magaraysaa ku xigee adeer halyey buu ahaa cabdi maxamuud cumar free cabdi maxamuud cumar free adeer macane soomaalidu waxay doonto ha ku samayso laakiin u ogolaan maayo in wiil soomaaliyeed in wiil soomaaliyeed ay orma intay xirato ay baadisho u ogolaan maayo aad iyo aad soomaaliyow soomaaliyow damiirkaaga dhaqaaq reer jigjigow waa idin sugaynaa anaa idin sugayo shiri cole baa idin sugayo daahir calasha waa idin sugayo tuqbilo waa idin sugayo muwaadiniinta iyo wadaniinta soomaaliyeed oo dhan ayaa idin sugayo oo idin sugayo oo sugaya jigjiga maalintay ka bilaaban doona banaanbaxa goortu ka bilaabanay maalintu ka bilowdana maasha allah waa maalinkay soomaali midowda weeye waa maalinkay soomaali xorooda weeye maasha allah aad iyo aad aad iyo aad baan idiin salaamiya waa waaskii duqbilow ahaa shacabkayga aan ka dhashay idinka kori geyn karo idinkaa qalbigiina ii furi karo idinkaa dareenkiina iyo magaraysaa ee maskaxdiina inaan taabtood qabiil ka fogaataan idinkaa samayn karo jawaar maa la dhaa maxamed oromiga aha kama xumi waan ka sharaf badnahay oo soomaali baan ahay anaa ka sharaf badan oo soomaali ah oo muslim ah oo ilaahay uu magaraysaa halyey ka dhigay kana dad badan kana aqli badan jiiniska aan ka soo jeedo wallaahi waan ka sarreeya waan kana ka dunficana kastoon bini aadan isla nahay laakiin shacabkiisii gumaysigii wuu ka dulqaaday soomaal aniguna igu raaca shacabka soomaali galbeed ajabhadi waxway u qabaweysay arrin kale waxway qabaweysay maadaama facebookgii ay ku soo aruurtay oo facebookii gumaysiyada laskaga dulqaadayo aniguna igu taageera oo igu raaca in shacabkayga gumaysiga ku jiro ee madaxdooda la xirxirnaya inaan facebooka ka xoreeyo ilan oramaba facebook ay ka xorowday aniguna igu raaca inaan shacabkayga ka xoreeya facebook shacabkayga oo idhego nuglaada oo idhegeysta kolley wada daawanaysaanay dhegeysta weliba waxaan la hadlaya ardayda la hadlaya ardayda jaamacadihii cabdi maxamuud cumar uu dhisay baan la hadlaya adidays waxaad u baahan tihiin ood u baahan tihiin arday is-organise garayso abaabusho sidii tunuusiya sidii masar iyo sidii ethiopia kale ardayda jaamacadaha jigjigo yaa loo baahaya ka bax qabiilka hal arrina ka dood keliya hal arrina keliyana ka dood inay soo afjaranto ilaahu maana ethiopia ka simid ahaataan inay soo afjaranto madaxweyne soomaaliyeed oo dambeeto ayaa la xiray soo afjaran jabtarkaa waa inaad soo afjartaan wey taa weeye guusha taa weeye guushu maasha allah oromo wataa shaatiyada kuu bedelanayso maalin la hawiyaan ahay maalinla darood baan ahay maalinla dir ahay ku dhees maalinba waxay rabtaa inay dadka soomaaliya iska horkeento soomaali waa mid weye ilaahu maan 10 dowladood kala noqono ilaahu maan 20 dowladood kala noqono ilaahu maan 50 dowladood kala noqono soomaaliisa soomaaliya adeer macaane mustafa cagjarow hadda shacabkaaga soo rac hadda ummaddaada soo rac wallahi inaada sharaf ku haysanin kuna haysan maysid sharaf ummadda soomaaliyeedna iskuma diraysid qabiiliyistaa taano inaad eerkaaye oo reer kugu xigo oo dad kugu xigo yaa wallaahi kaa hor imaaday wallaahi inay inta horoma diriga dhaadhiciso waa cadowgaaga anaa kaaga ehda iga dhaadhiciso inaan mustafa kusoo garab fariisan hadda soo rac hadda iscajil kolley berri waa lagu xirayaa adi dhegeyso berri waa lagu xirayaa xabsi baa lagu dhaadhicinayaa maanta shacabkaaga awooddan oga hiili cabdi hadda ka hor baan ku yiri laakiin mamay ka hosbax maanta awooddaada oga hiili maanta ummaddaa siidda ruqsadda sii ha banaan baxaan ha doodaan aad idhegeyso intaa ugu hiili kolaadaan haddaan rabaa adigaan kusoo cishto haddaan rabo markay ummaddaasi ogaato oo shacabkaas soo banaan baxaan oo laysu soo baxo oo oromo damiirka soomaali inuu nool yahay aragto hadday doorasho dhacdo ilaahu maan adi kusoo cishtado madaxweyne kiiyow mustafa bidarow laakiin hadda kaa ogolaan maayo kuuna ogolaan maayo qof walboo damiir soomaaliyeed loo aad idhegeyso dhalinyartanada soomaaliyeed ee shalyo daraata banaanbixiso ee maraykan iyo yurub ka banaanbixiso
الله وبالله وطلاي عبدي محمود عمر حبس كجرا قف إهلذي سام ولا شيء ما ولا الكم يدير كم وحيب إن أنا نوركهن إن أنا لهض وح دقائق ضمير كالصوماليات بينك وحان لقي لودن حرق لدرمي ورسي أرما أحرى تاويل صومالي هديب وح الحرية جال كحم بتججو كوي لاي ما يكون حران شيء أنا وأرما أنت يقول جاستيس وعيت هذا وحان حري هيل بان حري وقول شيء كيس ترمان الكردت كإجا قاطع كتني مريم ده سوى جيب كيجا وح والبوق بحي ده سوى بنان كأوين مانه ده سوى لدة قال لمين ده سوى نوع صومالي أهرمنا مجا عصومالية دنو صور نقضاتي دقش أون قبيل هالكا يسكقنين كوا دع نقومه أون نعسينه أو حيوفا سنعي يا كلو سر دوبلا وحن بيوري دوبلا وسام بيوري دوبلا كم بيوري دوبلا متكبح وحمانا مد هنا نقوم سوالي ها نوراتو سوالي ها إسرعو وانا قولي سندونا مد وان اوغا هيبا جرت سوابتو أنا اللي يقوميستو أو إنجريس إيه تلياني وإيه يقوميستان أو بيرها اللي يوفشو أو اللي يباب إيه سويل الإيمة كعين سصدح إيه تمويل أو سوماليا إنت إيه استاغين سو إيه مدو القادين وما أنت قررد السمك حرته سويلة شاي مكين سويلة شاي للما يعبرين سو لما دهين مياد والد ما تلياري ما تلياري ما تسكدو القادي كرتا سو لما دهين سو إنتي تلياري إنجريز سكدو القادين سو ما أنت ودن ميس سمين ودن سومان اللي راد سومين سمين سيديو كرا اللو بهاية تكجوي قليار تجوك ايه وح براتيه قياناده ايه دي ليس انتاون بادو بهدي اروادا افرتن كمليانه ايه حوكو كاشتو والله ايديكو افر يتوان ويله اما صدح يتوان ويله وميدو بي واناونا ايدي تاقيرني او ايدي قرب يشتاقني يا والله كقاديو تاريخ ده هاكو حستو ماانت لما وات لما ريسا لما وات لما ريسا ويلك جيجا جاوو نبا على اسمه ويدينا سئنا لما ريسا لكن ادو اللغو قميشتو مدحنا الحرو اللغو بهدلو اللغو بابية انا قيمتي وحكاقة وراكسن ادو ما انت حبط لغو بدبادين يا الصومالي يقوم يدو الصومالي لغو بدبادين حبط كاقة دعو ويل كان دشي يقوم دعو دشي بريت شرف كنو رادان او اللي يراهدو ويل كان يقوم دعو وحادري هبل او صالي السودي اي حبط دي الصومالي لغو دفلا حبط دي الصومالي لغو دفلا ويل كي السودي ايا ويل كان يقوم دعو ازي يا شرف بهليان اسكول كا ايه وحبرشادة ايه عرورتا ايه اذيقا لغو برايان اللي هي ما شاء الله نورادا جيسي بوها حبادة السودة تاريخ دا كحوسيش وحاويان ما شاء الله سوالي واكو شاكيشنش ما انت استاك استاك ما انت شعب كاويل ايه ياد بادي السلام يا واس كدوق بروها كبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بالله متراين حسن قرس عيو كيس قرس او درس كيس كن نولا وراونا قرسي كوسا ها جاب بكجا لكتيم على سوريا بنا وين شن طبق أبو غري سوالي ويسراع عيسى وانا مدوينا على قولة وان كقولة يسرينا إن شاء الله هدو إلى إرم انت انا كب حنا على رينا وحان آدي هذا عن بارينا يا مامو القبولة دي سوماليا اي يري وحان حرير كوجن انا الدولة دي متين ويالا يرو قاتيو مالا نسكد احتاغنو سوالي نبيه الدشو قبيل قبيل انو سكو كان درتارو قبيل قبيل انو سوبر صنو جعل باتيم انا اذا ما تاقر سني دولة دي مضانا محايا عبدالله فرماجو يريز الوزارة حسن علي خير رضي الله أروى مقدس فيه ولا قرب تاجنانا يا وقرب تاجنانا إنا لعميسو لعميسو وأنا بالله يا إن شاء الله عبد أرنتي سمير هاي قبعة عبد محمد عمر أرنتي شو مير هاي قدعة أما إن الله كوب صدى مجريا كوب صدى والله يصبرنا يا مركزيات عاد بيدين سلام يا إن شاء الله دول رأو وحنا هالكنا دي هذا قام بارين يا كوي كرتين دولة الصومالية إلى تاجير جري قرر ساي ما ينكستون عبد سلام جنتلمان ولا لك ينكستون هالمامي والرجعة كنا كدر هداية هيد او صون نقدر نبدي نلقي شيء لكن بلا عد عاشق انك اللي يرادو جاهل كنا عسك مقرسة قبيلة دوي تلوتي مرحان كفوق لا مرحان مسكين دقي قبيلة هذي العين كهوا تلك عين مرحان وائل كير مرحان والنوع عن يعني عيار جعلوا النوع عن بهد دلني بهد دلني انت من مقر صار قد حقبت السدع رود قبله انت صار من مقر مكان اركي رفيان نبدا قبيلة دولت رح صعود ولا رح وريه مكان تام فرق يسول صار من مقر او قبتي فرق يسول اساو قبتين بلا عد عاشق هكا دق نموت اير عاي عد عاين كنت نكون الفيسبوك لوكال لا ديريسي اير يد لوكال لا ديريسي هي وحاوي سوالي ما تهي ها هذل ما هل كرتا ها هذل هذا معي لكن وان فانا يا ورما وي دقبلو ورما وي دقبلو ورما وي دقبلو طبلا في سوالي ميقر وا قرم قرم ويا وا سجو ويا وانت شو رجو انت امر رجو وانا سيدا دقبلو كل تلك سوفري ستيد
أرمعنا الشعب كسبان كرتيد بدو ساعات يبرة نان استاب أذون بيك بني وحبك بني أوراه هذا فكر كاج الشجس كاحق مت بدر هاي كاف سوالي بدر هاي كاشرف بدر هاي كاد قال بدر هاي وأنا كاود دني سنة والله وبالله تلا ما شاء الله إلهي أنت بهاي حفظه إلهي أنت بهاي حفظه الحمد لله إلهي ما نؤمر علنيا نو حاره الصومالي سوال نمدو يكون تاي ودن كيس جعل على كيس بلو جنادو جعل بره كجب حمايو سلاير يويلير أو حنتوي أو مسيري وين مسيري رجع مسيرة وحن مو رجع مركي مسيرة بوحن إيه مسيريو إيش أنت بقول يكون كقف إيش كي تاوريو إيه هل كأنا قط بيريو كحن إتشلس كه وإيلوني قاركود بوحلين كان سومالي بمعه سومالي ميقن أنا كاس سومالي بدن وما نقول بحيو حيو فارحو رجع هذا الله حطوا يوم كويه وانقفية ما يعني الضاولان حيو الضاولان يمكن ونن ضد الناس كو معناها إن كأنه كنت هاي وين هذي أنا ونن مال ولو جدلوا مال فوق وصعدناه أنا السومالي إيل ككب هذا ككي جو كإثيوبيا جو كجيبوتي جو كسومالان جو يا كمقدس جو إن إيل كنت ككب حان سومالي أو باور له سومالي أو مدودي سومالي أو هلا أنا أركض ويا رجال وكلية تقبلوا قحط وقت ياس أبهي يهوي ذي وحي وح كبرتن عشورتي الصومالية أبهي وح كتر سنة عيدا كحوق الضلك الصومالي أنا كبر يا تقبلوا ذيس ريسو كان صومالي ما ذي علك بلوجا أنا قبيل يعذو البيت أنا أقول إحدى كل شيء أبهي وح أصو دجالمي أو مجرس أصو شقي أو كتر سنة عيدا كحوق الضلك الصومالي ذري بعد ودني النمذا يضل جعلك هل كاسة ككيني كوس أبهي درك قوتي iyo garreysa uniformka oo guriga ku soo galay halka garabkiisa iyo koofiyada gududan uu watay waxa ugu sawirnaa calanka Soomaaliya ugu sawiray jiray aro yar oo ilmayar banner ki jiraabey oo tuuto wato oo qori wato oo guriga soo galayna ka jiray garreysa oo difaacaya dalkiisa wadankiisa difaacay oo garreysa ay u taagan inuu wadankiisa magarreysa ay gool iyo gowno rag uu soo dagaalamay weey abbe aadi dhigish That's why قبيل ولي نيده دوغلين أو سوى البو قبيلي وحلوغو شاكو أنا إيجاد أدعين أو سوى البو دقن ويهو فرماجو وامريحانو وحن نعبيا وغاديكو نعبيا هايو وكسو الدوليا أو إيجاد أجنتاون ويهورو دووي لأيه من المعنى قرأس إيجاد أجنتاون دولد فدرال فهم مقدش كو كسو كستاوها اللايان وهاللايان دولد سوال مقدس وانتان صوبتو أرابيه بام قرأس هاي برتو سعوريني سوالي سوالي نغوت والله هنا سبينا هين كدب دقال سكيا داي جاهلو نيكا فانمي نيكا يرادو بحق الرسايا ابي باب قرسا جرا ابي اسكري بو كو في غود حوق دلك الصوماليات بو كميدا قرسا ما شاء الله ان ابي با وزيرها مدو ابي وزير مهن اي وزير بار هاي ريمغال با كدي ما دقال كسكيا قرحي وا لا سو عري ابي اسمات بوها نن اقلب بدن بوها اسغي هويداي ما شاء الله وا الى سو اردن انو لبا سنه جرو يلا سو عري ويلا الصوب بحسدين حرق حوتي أو كنت على كينيا يلا الصوب لين أنا كبر يا هذه ليش ميسان ودن كي كنت على ذا كوشة جيا حرق حوتي بيلا الصوب لين هل كاسان فريسني حاجة سائلة كبر يني ضلك النجد دجال بكسع لي قط عجارم بعاس ما ضلنا ذي لكلا نحن كتي قبيل بلا شبر شري قبيل بلا شد لي إلى هي ويجبد بادي يعني إلى هي ويجبد بادي انتو يجبد بادي إلهي يان برتا اسكفريستاد ليس الى انت بتبادي يا هلكا اسكفريستي يا سكول جايين يا وحبرشي جايين يا قحوتي يا وحكبرني مقرسه ولا يقف بالاذن مدلن ولا يقف بالاذن اسبارو مدغن ولا جاي مقرسه مارك ماش قحوتي قاعد جوقي ليبو قالين سيلي جاينا كبح وحان سومالنمدا كجعلنا كو شغي ليبو قالين انا سيلي كبح لبو قالين دداب هدا قالوا ولا سعلني انا كان هدا وجر قالوا سعلني مقرسه isla qabiilka ogaadeen baray dadab waxa dagan ogaadeen gaar soo xadagan ogaadeen wajar waxa dagan ogaadeen ana saaso Soomaali qabiiladna xootareen ma ku shee yaan cubta ku jiray oo galayda halka ku cunin nasiibka Ilaahay magaraysaaye in fursadu Ilaahay si yar Amerika intay diyaarad buu magaraysaaye in boy sabab sabab ii soo dirtay yaa laga soo qaaday xirada qaxootiga Amerika la keenay waxba college ba kaga bax high school ba kaga bax business bas ayr ma booteeyo ما فارو وحنا هين نسكوشين قحوتي بدك بلوك يس سؤال دم بول قحوتيا مقرشة هذه مركا قحوتي كجوي ين عيلوضي وحن كل عيلوضي وحنا ركيا مقرش ساي إن هستي على كيسالية نولا وشضي هذه ليش على كيسالية
ma arkayo. waxaan arkayaa calanka kenya oo libaax iyo baal ku sugan yahay, yaa subax walba anoo aabbay ku arki jiray ciidanka baalkiisa wato, yaan ma garanaysaaye arkayaa maalin walba iskuulka baareedka la yidhahda meesha intana galaasaa la gelin yaa lasoo istaagayaa. markaasaa subax walba markaasaa calan waddan kaloon u dhalan yaa qaad lii leeyahay anoo ubax ah oo ubax yaraaye war loost generation baan aadi dhayso ubax yaraaye soomaaliyeed ee soomaaliya usoo koray ee la rabay soomaaliya inuu badbaadiyo yaan subax walba anoo yaroo afar jire shan jire yaan heesta calankeeya calanka buluugga maark guriga naga hooyada aabbeena calanka buluugga u saarno uniformkiisi iyo taysarihiisii wuxuu saarkaa wataa soomaaliya waa laga shakinaya xamartiya laga shakinaya anoo yar ma garanayso yaa calanka kenya yaan saarayaa 24/7 that's why I love somali people inay baawar yeeshaan oy mid noqdaan oy midoobaan oy soomaaliya ka mid noqdaan soomaaliya ka mid noqoto caalamka ka mid that's why aan u jeclahay that's why umayalkayga waa adag yahay that's why aan wariga uga lexleexanna u lexleexan kuwa qabiilka aaminsan down ka reerka aaminsan o down ka jifada aaminsan o down ka aabihii wasiirka anjaro down ee beenbeenta sheegaya down ka tuulada ku dhashay xamar baa ku dhashay dhaaya down beenta daaya runta lasu sheego yaa subax walba calankeeya aan usoo istaagi jirnay yaa la leeyahay nalagu qasbay annagoo ubaxii soomaaliyeeda leta baraka kawetu kenya istahili heshima tuka bamoja bamoja waa heesta calanka kenya wey adi dhegeys wallahi anoo ilmo yar baan lay baray oonaan lagu qasbayoona u baxnayn sababtoo waddankaygii dagaal sokeeye dagaal sokeeye ka jiray hawiya iyo daarood baa laysu bursaday isaaq iyo daarood baa laysu bursaday hooyaan wax galabsanin baa ku dhibatay aabbaan wax galabsanin baa ku dhammaaday dad caruuroo maantay oo waxba galabsan yaa meeshii ku baabbahay soomaalidii baa isku disay soomaalidii baa isku baabbiisay waan ku qasbanaayeen caruurta aniga ay la midka ahaayeen iyo kuwa etoobiya iyo kuwa lagu leeyay caruur baa laga qaatay waa lagu qasbay waxaa ku qasbay dagaal ooge ka reerka aaminsan ka jifada aaminsan ee qabyaaladdu ay dulootay kaasaa ku qasbay adinays every morning meeshaan soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadba kiina taag dararay taageera waligiine aan iskuulka laygu qaadi lahaa in iskuulka ku baran lahaa kuma barn sababtoo waddankaygii ma joogin waddankaygii dagaal sokeeye iga soo cararsiiyey waddankaygii waa laysku baabaay waddankaygii mid ceeda qaatay oo qabyaaladu dilootay baa iga soo cararsiiyey aad iyo aad aad i dhegeysa haddaad u malaynaysid caaima waa xanuun boqol milyan oo anigoo kaleeto ay soo martay weeye caaima milyan milyan soomaali ah oy daawanaysa hadda oo videogan daawan doonto xanuun ay soo mareen weeye xanuun ay soo mareen oo waddankoodii laga soo cararay weeye wallaahi oo billaahi oo tallaahi weliba inagu daba wadaan calamo yaryar bay samaysteen reera yarar bay calamo u samaysteen markaasay ku leeyihiin duqbilow ogaadeenka maraxaan baa ku soo socdo ka hor imow oo dowladdaadi burburi soo soo carari maayo doqorow jaahilow iyo kuwa saa aaminsanow waadidhayse soo haddana caruur yarar oo labalaba sano jirto intaan qabiil dadkii iskugu dirno oo qabiil isku bursadaan soo hooyo soomaaliyeed oo hadda iska degan oo soomaaliya hirshabeelle degan oo galmudug degan oo kismaayo degan oo hargeysa degan soo intaan isku dirno oo isku dhacaan soo hooyadii carari meesha soo wiil kaleoo soomaaliyeed haddana waddan kale qaxooti ku noqonno taasaa ka suurjeedaa marka ka faanayo ee kula duqbilo soomaaliya ma yaqaano ee kula duqbilo waa orom ee ku duqbilo caayi ee bursanaya ee magaranaysaa duqbilo waa qaxooti ku dhahay aad qaxooti waan ahayn adaa eh sharcilaanba hadda taa yurubba joogta ilaan dagaal sokeeye ay soo kaxeed maxaa waddanka kaa iskaxay ilaan waddanka hadda nabad weeye haddaad soo tahriibtayo doon soo racdayo badda soo gashayo oo waliba balwad iyo balaayo ku dhex baratay magaranaysa bal waxaan kusoo tahriibay waxaan kusoo tahriibay lama garan karo laakiin aniga anoo yar iyo hooyada abbahay la soo cararay sababtoo daarood iyo hawiya lasu dilay aniguna beesha daarood baan ka dhashay daaroodkii cararayay iyo reerkana ku soo bireen daaroodkii boorarka lasoo dhaafiyey baan aniga anoo weyn qurba ma soo gelin duqbilow waa weyn oo nin weyn oo saaro kale ma soo gal duqbilow oo saddex sano jir ama laba sano jire yaa boodarka lala soo dhaaf sababtoo ethnic bas dagaalii dagaal sokeeyeed sidoo kusoo baxso socor sidoo maraykan ku imado maraykan ku jooga magaranaysa aad iyo aad marka taasi waana laga tagaa wey taa waana ka socotaa wey ayar aabaha haduu wasiir ahaan jira beenaalata wasiirada ka weyn aad iyo aad hadaa xamar ku dhalatana soomaaliya waa weyn tahay de soomaaliya o dhan xamar kuma dhalan karto aad iyo aad anigu xamar kuma dhalan magaranaysa soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya mid ha noqoto reer jigjigow soo bax reejigjigo banaanka imaada insha allah hadduu ilaah yidhaahdo soomaaliya way midoobi soomaaliya way israaci soomaaliya mid bay noqon cadow waa layska qaban cadowga hal meed laga soo horjeesan ee waxaa garanaysaaye haddaan cilaaminayaa mustafa bidaar oromadaa keensatay
aniga hadda idin cilaaminayaa aad dhegaysta. Aniga waxay ugu yidhaahdeen duqbilow dir orma waa nooga hiilisay se iga hiilisay baan ku yiri. Waxay yidhaahdeen dir baa la rabay isaaq iyo gadabiirsi iyo waxyaaba noocaase oo aanan reerkaaga ahayn baa la rabay in booska la siiyo ee Mustafa taageer iska daa waxaan kaleeto. Aniguna waxaan taaganahay war Mustafa Bidaar iyo dir iyo Soomaali waa isugu ka mid ma kala jeclaan karo, waa hal xab. Hadduu wiil dira madaxweyne noqdo isma brother oo bower leh oo awood loo sharaf leh oo cusle oo la xireen la taabanna, hadduu madaxweyne noqdo magaraysa maasha, hadduu qabiil wax taray shalay baa anigoo madaxweyneaha reerkanaga toban sane madaxweyneaha idhaasmaan. waxa weeye wadanku Obamaba oo madow ah oo weliba second markii u horreysay aabihii keli u wadankii yaa madaxweyne 8 sano wadanka Mareykanka, horumar buu gaarsiiyey wiilka direeda bari yimaadana horumar unbuu gaarsiinaya ku yiri. maxaa anigu u kala qaadaysa, ma waxaan ku qancaaba ku yiri madaxweyne ku xigeen ahna ku siisime ahna ku siisime ayaana taa qaataan dir balka dhanno. Soomaali waa Soomaali weyn, horumarna kala dili meysho, isku keen baabiin meysho, na dhammeen meysho. Cabdi Maxamuud Cumarna free baan leh, bannaanku imaanayaa, bannaanku u soo baxayaa, bannaanka la keenayaa, annaga u doodano jigjigana mudaharaad baa ka qarxayo insha allah. Hadula dhalinyarta reer jigjigo, dhalinyarta reer qabri dahar, dhalinyarta reer maxaa dhagax buur, dhalinyarta meel walba tu deegaanka Soomaalida, bannaanka waa inaad timaadaan, waa inaad magaraysaa maasha allah sharaftiina kor u qaadaa, waa inaad tidhahdaan free Cabdi, waa inaad madaxdana nabadgelyo haddaan Itoobiya ka sii hanayno, waa inaad gorgortan miiska soo saarataan. aad baa idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.